xiisadaha socda markii projectiga la iska rabo iyo tasiska projectiga la iska rabo dabcan way kala duwan yihiin markii halkaas la joogo waxaa laga yaabaa system keligiis in laga rabo system ku saabsan waliba hal maado oo muxuu ahaa lagu soo baray inta lagu soo baray kadib adiga feedback-gaagii inaad maadadaas baratay iyo in kale la kala ogaanayo sidaa daraadeed maadaama markaas maado lagu dhigay cilmi baarista markii la joogo waxaa laga yaabaa maado aadan weligaa arkin ama muxuu ahaa concept yar aad ka haysatid inaad ka samayso muxuu ahaa cilmi baaris aad ka samayso marka farqiga u dhaxeeya wuxuu yahay maado lagu soo baray iyo maado 50-50 noqon karto oo aan lagu soo barinba ama aadan arkin oo aadan familiar ku ahayn inaad inta barato samayso system dhameystiran kadibna documenti ka qortaa sharciga waajibka ah uu ka noqonaya markii aad joogto cilmi baarista iyo taskiga iyo qoridiisa waxaan ku socon doonaa marka hawsheena hore u socon doonaa inta badan shaqooyin gacanta laga qabanayo noogu badnaan doonaan laakiin conceptiga aan sharaxayo slide-kana muxuu ahaa waa isku wadi doonaa sessionka waxa uu talagalna dabcan hal saac hadday nagala yaraatana waa fillahi alxamdu hadday nagala badatana waa rabbil caalamiin insha Allah taala inta muxuu ahay ay socoto muxuu ahaa seminaarkeen inta uu socdo waxyaabo aan ku baran doono waxa kow ka ah horta inaan fahano tasiska maxaa la yiraahdaa maxaa farqiyaha u dhaxeeya maxaa la iska rabaa ma coding kaliya ma muxuu ahaa haddaan codingkii sameeyo step nooca la iga sii rabaa inaan sameeyo maxaa waajib igu noqonaya maxaan iska ilaaliyaa xageen ka bilaabo xageen wax ka raadiyo waxaasoo dhan waxyaabaha aan ku baran doono markii faham guud inaan ka qaadano taska waxa la yiraahdo sida hordhaca aan ku sheegay sidoo kale tas markii ay igu soo dhacdo waxaa mar walba kugu soo dhacaya ereyga ku soo xigay mar walba kugu soo dhacay wuxuu noqon doonaa strong topic si aan u doortaa strong topic si kala hadaan u dhaho seen ciwaan u doortaa topic hadaa maqashaan hadaa title maqashaan hadaa problem maqashaan waxa laga yaabaa marka inay wax cusub idan la noqdaan still waa waxa aad rabtid in ay faliso inta aad cilmi baarista sameynayso okay ugu dambeyn ashaara marka saamee inta ku jirto sorry waa jeclaan lahayn xoogaa inaad codka naga xirataan aduu ilaahay yidhaah sidoo kale topiga markii aan helo war haddii aan topic soo waayo war maxaan sameeyaa oo ayadana muxuu ahaa xageen wax ka bilaaba still haddii problem aad soo weysid waxaa fursad kale kuugu bannaan inaad problems horey loogu xaliyo dulduleelo yar oo ay leeyihiin still inaad wax ka bedeli karto kadibna aad cilmi baaris ka samayn karto shardi ma ahan marka cilmi baaris walbo la sameynayo inay topigaas iyo muxuu ahaa واجب وحلب إنه مرة بكل لقى صوب لا واجب معه استيل وحاي هستا فرصة هراء تكنولوجيا أثبت شيء هنانكي وحلو أديك سنة يثبت لي كاس دنيا دو كل عيا وحو كان مرة إن وحيابي هراء لو يسمى يقدم لسوق جارسي الليفل كأي جوكتو محوها تكنولوجيا ده مرة استيل وحقوق بنان إن تجاب هلي كرتيد جاب كاسو كوس ورتجرين آية إن علم بارس كاسم يسو وهذه أضد يارسنت هاي إن تجاب كسر هذا وحيابي هراء لو يسمى مرة جاب كي سهل لكدي استاذ وحيقو قف وكولولا waxay tahay war xageen ka raadiya cilmi baarisyadii la xiriirto toobigaygi aan soo helo ama title-kii aan soo helo cilmi baarisada xageen ka raadiya dabcan ayadana waan baran doonaa hadii ilaahay yiraahdo cilmi baarisaas markii la soo helo oo supervisor-kaygi intaan la tashto oo ii diro 50 paper 20 paper 30 paper hadba inta isku waafaqdaan kadibna cilmi baarisadaas 50 ka hel ii soo diray war madax wareer intaan ka qaadi lahaa xageen ka bilaaba sideen muxuu ahaa cilmi baaristaas u akhriyaa ama u summarize gareeyaa anigoo muxuu ahaa cilmi baaristiina concept guud ka qaadanaya kadibna muxuu ahaa cilmi baaristi anigoo fahansan muxuu ahaa qoraay ugu dambeyntiina problemka sidee loo qoraa citation iyo reference one of the most important tasks ee laga rabi doono qofka walba ee qalin jibinaya ee dhahaya waxaan soo sameeyay cilmi baaris waxyaabaha laga fiirin doono waxa ka mid ah cilmi baaristan uu soo sameeyay maadaama dad hore qoraaladooda uu soo qaatay war qofkaas waajibkii mi iska rado dadkii uu soo qaatay xoolahooda ma xusay oo ma u mahad celiyay muxuu ahaa qofkaasi waa iska soo qaatay wuxuu yiri dadka kale waxa u baahniyay dhoomashadeedan ku xidhan waa lagu soo qaban doonaa dabcan tools loogu talagalay jiro oo muxuu ahaa plagiarism checkers iyo haddii technology u dambayso ee ayga waxyaabaha la xiriira muxuu ahaa AI detection ay jiraan ayagana dabcan oo soo ogaan doona marka citation see loo sameeyaa waxa ugu badan oo ardayga ka walwalwa waxa arka inta badan aragnaa inta aan cilmi baarisada howleeda ku jira arday manual citation isticmaasho adigoo cilmi baarista marka aad maadada qaadinayso lagu soo baray tools loogu talagalay ama reference management tools adigoo lagu soo baray inaad maxaa ah hadana citationkii iyo cilmi baaris aad soo sameysay ay ka muuqan waayaan oo qab manual oo gacan ku soo gelisay aad maxaa ahaa soo qaadato
xogaay ma qurux badno lagumana tilmaami karo arday qalin jebinaya cilmi baaris soo sameeyey hanaanka u adeegsaday wax la mid ugu dambeyntiina inaan isla aragno common mistakeska ee ardayda cilmi baarista inta ay ku guda jiraan waxyaabaha ay galaan marka ay difaacanayaan ayagana waxyaabaha ay galaan ay isla arki doonaan haddii ilaahay yiraahdo markaan cilmi baaristaan dhameen waxyaabahan ka arki doona waa gudbeynaa marka hore su'aalaan rabaa marka inaan soo dhex dhigo tiimka tesis maxaa ka aaminsan tahay maxayse muxuu ahaa fikradaadu tahay aad ka qabtay awal maxaase haddeer maadaama xilligaadii la joogo aad ka filanaysaa tesis iyo waxyaabaha la midkaa su-aal waxaan rabaa marka hal qof oo muxuu ahaay cilmi baaristaas iyo maxaa tesiska la yidhaahdo waxa tesiska la yidhaahdo su-aashaas si general hal mar nooga jawaabo hal qof gacanta uu taagan karaa tiimka muxuu ahaa noo haya systemkana waxaan ka codsanayaa halkaas qof inay muxuu ahaa fikradiisa u tixgeliyaan ugu yaraan waxaan rabaa inuu student centered noqde oo uusan noqon teacher centered sessionkan haddii ilaahay yiraahdo tesis maxaa ka filaysaa muxuu yahay waa markii computerka la joogo ardayda kale waa ka cudur daarnaa akhyaaray qaalan iga 1,000 jeer ardayda computerka la joogo ee qalin jebinaysa xilligan tesis maxaa ka aaminsantaha maxaana ka filaysaa maxaana isleedaha waa lagaa rabaa hay hal qof haddii nagoola furi karo codka way fiicnaa lahayd qofkii gacanta soo taagto waa qof walba oo muxuu ahaa isle waxa inaad sheegtid raba waxaan ku codsanaynaa inay gacanta taagtaan ayagaa tiimka muxuu arki doona kadibna u furi doona haddii ilaahay yidhaahdo magacaaga noo sheega dabcan markaas iyo muxuu ahaa departmentiga aa ka socoto waxaan inta badan ardayda ku dhiirigeliyaan ku guubaabiyaa waxyaabaha cabsida la yidhaahdo inay meel iska saaraan waxaan dareemaa haddii iyadoo hadda aan lagu jeedino zoom lagu jiro aa cabsato beri markaad banalistayaal hor tagto in waaga kugu beri doono marka xabsan isku day wiil iyo gabar qof walba oo diyaar ah tesis maxaa fikradaha ka haysatay maxaa ka filaysaa maxuu ahaa tesiska inta lagu jiro waxyaabaha laga rabo dabcan ardayda cilmi baarisada soo qaatay galaasyada aan usoo dhigay dabcan xisaabta kuma jiraan kuwaas waan ka reebi doonaa ya ardayda kalaan rabaa inaan perceptionkooda ogaado sababtoo tiimkaas horaan ugu soo wadaagay tiim kale waxaan rabaa aan maxuu ahaa aan is arkay okay waa beri dad badanaa gacanta taagay marka u fursad adoo hadlaya codkiisa ma maqlo cabdimajiid codka u furay السلام عليكم مالي مغلا si fiican waa lagu maqlaa cabdimajiid soo dhawaa aad u mahadsantahay ugu horeyn waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada quruxda badan iyo sida aad barnaamijkan quruxda badan noogu soo diyaarisay dabcan anoo soo koobaya waqtigana ilaalinaya tesis waxa uu yahay horta tesiska si guud waa cilmi baaris taasoo xal loogu raadinayo problem ama dhibaato markaas ayada ah jirto waana arrin si gaar ah inta badan anaga dhan wada sugaysa haddaan nahay ardayda hadda semester 7 ah oo jaamacadda ka qalin jebinayso marka waxa waaye waa cilmi baaris qoto dheer loo soo diyaariyey taasoo markaas ayada ah lagu xalinayo su-aal ama problem ama caqabad markaas ayada ah taagan ujeedada tesiskaas loo sameynayana waxa waaye waa in xal ama fahan loo helo dhibaato markaas ayada ah taagan sidoo kalena waxa waaye waa in ardayga uu muujiyo aqoontiisa iyo in uu awood u yeelan karo in dhibaato markaas ayada jirto oo xalin karo way waa maasan tahay inta badan saa u sheegtay waaye waxaan rajaynayaa ardayda kalena inay ayagana sidaas oo kale muxuu u fahmaan sabcan tesis marka laga hadlaayo ma ahan kood la qoro keliya ma ahan qoraallo la sameeyo keliya simply tesis waxaa la yidhaahdaa in problem aad aragtay aad xal u raadiso adigoo ku dabaqaya cilmiga aad soo baratay una bedelaya systematic way simply marka wuxuu kusoo koobayaa tesis waxaa la yidhaahdaa
in la xalliyo in mushkilad xal loo raadiyo kadibna la soo bandhigo xalkii muxuu ahaa loo helo dadka inta badan IT-ga marka waxaa ku soo dhacaya tesis markii la yiraahdo kaliya in waxaan muxuu ahaa coding iyo waxyaabo la xiriir ay yihiin waxaan idin cadeynayaa tesis inuusan ahayn tesis is not just coding code la qoro kaliya ma aha maxaa marka code in la qorayaa meeshaas ka fahmaynaa marka maadaama cilmi baaris la sameynayo qof walba IT in code inuu qoro ay waajib tahay meeshaas ka fahmaynaa sidaa daraadeed marka waxaan dhihi karnaa koodkii aad qortay marka aad semesteradii hore maadooyinka aad difaacanaysay oo lagu daray analyzing ama taxliilin lagu sameeyay kadibna systemyo loo dhiso systemyadii loo dhisay kadib la qiimeeyay oo ugu dambeyntiina document laga qoraa waxaa la yiraahdaa thesis sidaa daraadeed waxaan dhihi karnaa final year thesis waa academic research waa cilmi baaris aqooneed taasoo ku salaysan system based nidaamyo la dhisay oo la rabo in document laga sameeyo kadibna la soo bandhigo ujeedada laga leeyahay marka waxa waaye inay xaliso real world problemka si loo xaliyana waxaa waajib in la adeegsado knowledge-kii aad ku soo qaadato fieldigaad any field hadda knowledge computer and IT maadaama aan joogo any muxuu ahay field ama any muxuu ahay faculty cilmiga aad baratay yaad ku saleynaysaa cilmi baarista aad samaynayso adigoo real world problem xalinaya cilmi baaristaas aad samayso marka criteria laga fiirinayaa jira waxyaabaha laga qiimeynayo cilmi baaristaas waxaa kow ka ah problemka aad xalinayso sida uu cad yahay oo uu u soo kordhinayo contribution sidoo kale waxaa laga fiirin doonaa tesiskaas aad samaynayso hanaankii aad problemkaas aad ku xalinaysay inuu muxuu ahaa hanaan la fahmi karo cad uu yahay oosan mugdi ku jirin sidoo kale tesis waxaa iyadana laga qiimeyn doonaa systemkaas aad dhistay ama muxuu ahaa qalabkaas aad rakibtay ee IoT-ga la xiriira implementationkiisa iyo markii fulintiisa timaado sida looga faa'iideystay sidoo kale tesis waxaa laga fiirin doonaa natiijo walba aad soo bandhigtay iyo doodahaagii sida aad u difaacatay aad muxuu ahaay natiijooyinkaas oo cadayso iyo ugu dambeyntiina tesiska waxyaabaha laga qiimeyn doono waxaa ugu dambeeya academic writing quality qaab qoraalka aad adeegsatay iyo tayadiisa sidii uu yahay dabcan waxaan rajaynayaa inaan isla fahno nimanka tesis markii la joogo structure jira cilmi baarisada kuliyadaha ay degsadaan jaamacaduhu ay kala duwan yihiin laakiin jaamacadan hadda aan joogno tesisko dhan ilaa 6 chapter ilaa 5 chapter lagu soo koobaa laakiin waxa aydan kugu bishaareynayaa inta ugu muhiimsan waa 3 chapter ee ugu horeysa marka cilmi baaris la joogo waa chapterka koowaad ee introductionka waa chapterka labaad ee literature review iyo chapterka saddexaad ee methodology-ga markii la joogo introductionka way sii kala muhiimsan yihiin cilmi baarisada markii la joogo waxa ugu muhiimsan qaybta koowaad ee lagu faaqidayo ama lagu cadeynayo problemka aad xalinaysid markii aad qoraysidna waxaa laga rabaa 4 waxyaabood problemkaas inay ka muuqdaan ardayda hore aan ula soo wadaagnay 4taas waxyaabood mar kale waa ku celinayaa problemkaaga marka ugu horeysa waa inuu sharaxayo xaalad fiican ideal scenario oo ah problemkan haddii la xaliyo xaaladdu sidee noqonaya ama muxuu tiri doonaa markaad intaa sharaxda kadib waa inaad isweydiisaa hadda xaaladeen ku sugnaa maadaama problemkan uu taagan yahay waa inaad cadaysaa xaaladda hadda lagu sugan yahay sidoo kale markaad problemka qorayso waa inaad sii cadaysaa consequence-ga ka dhalan doona haddii xaaladan ay sii jirto ugu dambeyntiina waa inuu problemkaaga ku cad yahay wax la yiraahdo promise meelaha qaar yiraahdaan qolyaha qaarkoodna buugaagta waxay ku qoraan research gab laakiin research promise la isku yiraahdayo waa in adigoo aad cadayso problemkan aad aragtay ee aad soo sheegtay haddii la xaliyo sida uu noqon lahaa xaaladda hadda jirta iyo caqabadaha ka dhalan doona inaa adigoo problemkan xalinayso markii IT-da la joogo objectiveskana waa core kamida content-yada laga rabo chapterka koowaad markii la qorayo cilmi baarista asagana waxaa laga rabaa markii IT-da la joogo inuu noqdo implementable objectives ahdaaf la fulinayo oo macnaheedu yahay in system la dhiso in evaluation models lagu sameeyo in IoT sensors inta la isku xiro kadibna waxqabadkooda iyo performance-gooda la ogaado waa inay noqdaan marka objective-kaas ugu yaraan 2 ilaa 3 ilaa 4 qurux badan dadka qaarkood 4 ilaa 5 way gaarsiiyaan laakiin mar walba oo objective-kaagu tirada ka bato waxa waajib kugu noqonaysa shaqadaaduna inay tirada ka bato sababtoo ah every objective waxa waajiba in la gaaro waxyaabaha ugu muhiimsan ay ku jirtaa marka introduction-ka la joogo sida objectives-kaada ay ula xiriiraan problemkaaga
qaybta ugu dambeysay ugu muhiimsan markii la joogo introduction chapterka ee ka tirsan test structure-ka waa qaybta significant of the study oo cadaynaysa problemkan aad sheegtay inaad xallisay iyo ahdaaftiisa aad noo soo sheegtay yeeyihiin dadka ka faa'iideysanaya ayadana structure taska chapter koowaad saddexdaas ugu muhiimsan walow ay jiraan qaybo kale sida scope of study motivation of study background of study iyo sidoo kale questions of the study waxyaabahaas oo maadaama ay jiraan laakiin saddexdan waa saddexda ugu muhiimsan oo mar walba oo cilmi baaristaada la fiirinayo isha la marin doono kadibna la ogaan doono waxa ay gasho iyo waxa uu gudo buugaaga intaba chapterka labaad oo ah tesiska markii la qorayo qaybta ugu muhiimsan asagana literature review waa meesha aad ku cadaynayso problemkaaga waxyaabihii la midka ahay ee horay loo soo xaliyay tiknoolajiyada la adeegsada hanaankii ay mareen iyo wixii ka dhiman dhammaantood meesha aad ku soo bandhigaysana waa chapterka labaad oo waajib ku ah qof walba oo maxuu ahaa tesiska diyaarinaya inuu faham guud ka haysto qaybta ugu dambaysa ee methodology-ga akhyaare aan idinku celiyo chapterka koowaad iyo chapterka labaad kulliyad walba waa laga rabaa waxa lagu kala duwan yahay waa qaybta saddexaad ee IT-da ee methodology-ga hanaanin la maraa jira methodology-ga marka la joogo hadaa business waxa laga yaabaa qualitative quantitative iyo waxyaabahaas inaad aragto hadaad caafimaad tahay dabcan ayaga la mid tahay markii laakiin science-ka la joogo saddex methodology ugu muhiimsan saddexdaas methodology-na waxay la xiriiraan saddexda department-iyo hadda ka qayb qaadanayso webinarka haddii models aad dhisayso ama algorithms adiga inta hormarayso aad performance-geedu wax ka bedelayso aad adeegsanayso hanaanka la adeegsada waxaa la yiraahdaa theoretical method la yiraahdo haddii system aad dhisayso sida software development ama mobile ha ahaado ama web ha ahaado ama application ha ahaado ama desktop ha ahaadee methodology-ga la adeegsadana experimental la yiraahdaa haddii aad isku xirxirayso virtualka iyo waxyaabaha simulationka sida pocket racerka iyo JNS3-ga oo network la xiriirana akhyaar khayr Allah insiya ama virtual reality multimedia iyo la xiriirana ayaga methodka la adeegsado waxa la yiraahdaa simulation saddexdaas method midkooda qaadan doontaan ina xisaabta ku darsataan dhamaantiin marka Allah idinku dumo insha Allah wixii marka ka dambeeya marka waxaan geli doonaa cilmi baaristeeda si aan topic u helo waa inaan marka hore fahansanahay war horta fieldiga aan barto maxaa waaye cilmi baarisada kulliyadda IT-da areas kala duwan ay leedahay finding topic marka waa qaybta ugu muhiimsan ee taskaaga waxaana laga bilaabaa inaad topic ka raadiso fieldiga aad maxuu ahaa baranayso yowsan noqon random idea fikrad isaga ka soo dhacday ee cashwaayi ah ee kugu soo degtay ee aad la xiriirin waxa aad bartaysan noqon adigoo network iyo maxuu ahaa bartay ha isku dhihin waxaan dhisayaa maxuu ahaa website iyo wax la xiriir sababtoo ah xiriir lama lahan fieldigaaga waxay xiriir la leeyihiin field kale sida daraadeed department-ga aad dhigata la xiriir title-kaaga ama topic aad qaadan doonto kadibna markii aad fieldigaada doorato waxaad ka sii doorataa area aad comfortable ku tahay waxa isweydiinaysaa computer and IT-ga areaooyinkoodu maxay yihiin areas kala duwan jira horeyna waa u soo aragteen intaanoo kala duwan waa areaska ay kulliyadda computerka qof walba ee ka qalin jebinayo oo dooran karo markii laga fiiriyo xagga maxuu ahaa taqasusyada nooca ugu horeeya waa artificial intelligence saddexda department-iyo kala duwan ee kulliyaddu ka kooban tahay way u siman yihiin areadan network qof ku qalin jebi kara qof multimedia ku qalin jebi kara qof computer application ku qalin jebi kara qaybtan labaad big data iyo maxuu ahaa data science-na ayagana waa field kale ama area kale oo ka tirsan qaybta computerka markii la joogo computerka and IT-da inta badan mid walba focuskeeda uu ku hoos qoran yahay si fiican maxuu ahaa isha waa umari kartaa marka hadhow resource-ga idin la soo wadaagno qof walba ee qofkii ka qalin jebinaya ama raba inuu ku qalin jebiyo software iyo wax la xiriirina qayb dhan oo waxaa jirta software engineering la yiraahdo hadaad network tahay qayb computer network and distributed systems qayb la yiraahdo jirta waxaan rabaa cyber security iyo digital forensics computer networks ee ka tirsanayeen laakiin hadda waa la kala qaaday maadaama cyber security and digital forensics ayaga ay qayb gaar ah ka yihiin network laakiin si guud networks iyo security-ga soo hoosgalayaan qayb waxaa jirta ayadan computer human interaction la yiraahdo oo la xiriirto wax alle iyo wixii interactionka system users ku dhaxay oo UI UX design ugu horeyso computer graphics iyo multimedia haduu qofku rabo inuu ku qalin jabiyo virtual reality iyo augmented reality ayagana waxyaabaha ay ku qalin jabi karaan ama image processing iyo video processing waxaas oo dhanna
ardaygu fursad wuxuu heli karaa inuu asagana qaybtaas aado qaybta ugu dambaysa internet of things oo la yiraahdo oo ayadana inta badan ay ku qalin jebin karaan dhammaan qaybaha kala duwan ee maxaa ah markii multimedia laga reebo ama network ama computer application-ka sidoo kale kuliyadda engineering-kana ayagana ay ku qalin jebin karaan intaano area kala duwan marka dhammaantiin waxaa laga yaabaa intaano area inaydan ka dhaxbixin sidaa daraadeed topic walbo aad dooranayso ka soo dhax saara area-da aad comfortable ku tahay ama aad aqoonta u leedahay topic marka saan u dooranay topic markii la dooranayo criteria la fiiriyaa jiro ilaa ay 4 criteria ugu muhiimsan marka ugu horeeyo topic waa inaan fiirinaa xiriir ma la leeyahay fieldiga aan baranayno marka labaad waa inaan ogaanaa problemka aan xalinayno ama topic aan dooranayno ma yahay problem xalinaya actual issue ay dad ama organization wajahayaan sidoo kale qaybaha ugu muhiimsan waa labadan qayb feasible problemka aan xalinayo waqtiga aan haysto ma lagu gaari karaa sababtoo ah 8 bilood ilaa iyo 7 bilood wax la xiriira haysta waa inaan isweydiiyaa marka problemkan aan rabo inaan xaliyo ma yahay mid aan gaari karo oo timekeedii aan haysto toolkii ku habboonaa aan haysto hadduu IoT yahay xirfadeediina dabcan aan hubo inay leedihiin sidoo kale waa inaan isweydiiyaa haddii aan IoT waxyaaba noocaas isticmaalayo expensive hardware ma u baahan yahay hadduu u baahan yahay topicaas waqti badan uu u baahan yahay gabka dheh kaliya waxaa qaadataa mid aan hardware expensive kaaga baahnayn tool ayagana maxaa ama hardware waqti badan dalabkiisa uu maqnaanayo asagana bidan kaaga baahnayn inuu noqdo isku day sidoo kale waxa isweydiisaa ma lagu dhameystiri karaa halkan semester aan haysto cilmi baaristan ama topican aan qaadanayo xilligeedii muxuu ahaa ma la jooga haddii intaas su'aal feasible-ka iska weydiiso ay yes ku soo baxdo hore waa ugu soo socon kartaa midda ugu dambaysa cilmi baaristan aad samaynayso hadday la xiriirto xogo iyo wax la mid ah waa inaa isweydiisaa kriteeriyada afaraad xogteeda ma heli karaa mase markii xamar la joogo kale ama gobolada la joogo isbitaal haddaan xog uga baahdo way igu dhibi doonaanoo waxay dhihi doonaan xogtan sensitive way haddii cilmi baarista aad samaynayso aad og tahay inay xog sensitive u baahan tahay iska dhaaf haddii aad og tahay cilmi baarista aad samaynayso xogteeda inaan la heli karin iska dhaaf sidaa daraaddeed daatadan waa in xogta aad cilmi baaristan u adeegsanayso ay tahay xog horey loo aruuriyey oo dib loo adeegsan karo ama xog haddii hadda loo baahday in la aruuriyo dib loo aruuri karo sidoo kale waa inaa isweydiisaa daatadaada in si free lagu heli karayo wax la midka waxaa isweydiinaynaa marka war ciwaan haddaan topic heli waayo maxaa ii furan still waxaa kuu furan cilmi baarisyo horey loo sameeyey inaad gaabkooda muxuu ahaa analysis ku samayso kadibna problem aad ka soo saarto ugu dambeyn halkaas aad ku ogaato gaab maxaa la yidhahdaa waxaa laga yaabaa inaad gaab ku wareysan tahay gaab maxaa la yidhaahdaa gaab wax kale ma ahan waa missing ama si kale haddaan u dhaho unexplored areas aa la yidhahdaa waa area aan horey xal loo gaarin area missing ah weak ah outdatedka hadda soo galaya haddii cilmi baarisyada hore loo sameeyo tool hore ay adeegsanayeen aad aragto in toolkii hore ee la adeegsanaya outdated uu yahay laga tegay still gaabaa kaaga bannaan ah inaad cilmi baaristaas toolskan dambe IoT-ga iyo AI-da iyo blockchain-ka iyo aad ku apply garayn karto kadibna muxuu ahay aad cilmi baaristaada gaab ahaan ama title ahaan u qaadan karo computerka markii la joogo marka waxyaabo badana waxay keenaan inta badan gaabiska waa la arkaa waxa ugu horeeya gaabiska kow isbedelka tiknoolajiyada xawli ku socdo xalalkii hore ama systemyadii hore la dhiso halkooda hadeer uusan weel ku ahan ama fit ku ahayn dunida hadda la joogo isbedeshay hanaanadii horey loo maray ama methodiskii la maray oo isbedela hadduu machine learning yahay hadduu muxuu ahaa networks waxyaaba la xiriira yahay maadaama hadeer waagii hore traditional models la joogay ama muxuu ahay rule based la joogo haddana loo soo guuray LLM iyo waxyaabaha la midka ah sidoo kale methodkaas hadduu muxuu ahay hore hanaankii loo maray ay liitaan ayadana still gaaba kaaga banaano waxaad ka samayn kartaa cilmi baaris haddii kale cilmi baarisida horey loo sameeyey xogo AI ay adeegsadeen laakiin xogtaas aad u aragtay inay yar tahay still waxaa kuu furan inta xogtii badiso inaad performance-ga aad ku samayn karto isbedel maxaa performance-ga haddii shalay qofka cilmi baarisa uu sameeyey performance-giisa oo ahay 9 maanta haddaad xogtii inta badiso performance-giisa oo 95 noqdo still performance yaa samaysan laakiin make sure waxa aad muxuu ahaad qabanayso inay ka duwanaadaan wixii hore laakiin reproducibility purpose ina u adeegsato kaliya inaad dib u soo saarto adigoo bedelaya xogtii adigoo bedelaya methodology la marayo dhan adigoo sidoo kalena bedelaya accuracy iyo performance sidoo kale waxa adeegsan kartaa gaab wuxuu iman karaa haddii cilmibaarisida hore technology cusub ama tools cusub hadda soo bax aan loo adeegsan waxaas oo dhan waa loo adeegsan karaa waxaan isweydiinaynaa marka meeqa nooc oo gaab ah jira markii computerka la joogo waxaa jira methodological ama technological gap oo ah
tools hore la adeegsan jiray ama technology hore la adeegsan jiray outdated ah yaan waxaan rabaa inaan isbedel ku sameeyo technology cusub ku apply gareeyo ama waxaa jira data set ama data gap wax la yiraahdo xogtii hore cilmi baaristan loo adeegsaday aad u koobneed waxa laga yaabaa markii xoge inaad maxuu ahaa qoliyaha business ka dhigta aad fahmaysaan xog marka aan ka hadlayno cilmi baaris hore loo sameeyay haddii sample size-keeda uu ahaa 100 waxaa still fursad kaaga furan tahay inaad sample size-keeda badin karto oo aad gaarsiin karto 200 kadibna cilmi baaristii hore iyo muxuu ahaa natiijada iyo correlations iyo regressions ku soo wax ka duwan aan la iman karto si lamida qoliyaha machine learning ki adeegsanayana xogtii hore haday 2000 iyo 3000 ahaayeen dadka adeegsanaya hate speech ama fake news ka still waxa ku banaan inaad labadaas kun inta ka badiso 5000 iyo 7000 gaarsiiso kadibna moodan muxuu ahaa ay aad adeegsato adigoo muxuu isbedel ku sameynaa sidoo kale waxa isbedel muxuu ahaa gap ka dhici kara geographical gap cilmi baaris wadankan aan hore looga sameyn oo wadan hore laga sameeyay waxaad ka sameyn kartaa wadankaaga adigoo ku apply gareynaya isbedelna ku sameynaa sida waxyaabahan wadamada horumaray laga sameeyay aan ugu soo apply gareeyo wadankeena oo kale si aan u arko farqiga u dhaxeeya markii la joogo labadaas wadan ugu dambeyn performance gap qayb la yiraahdo jirto oo ah inuu systemkan culays yahay ama machine learning modelkan uu soo saaray accuracy hooseeya kadibna aan rabo inaan performance-giisa wax ka bedelo ama systemkan faster aan ka dhigo anigoo luqado hore lagu muxuu ahaa design gareeyay kadib ama lagu dhisay rabo inaan bedelo iyo wax la midka ama performance-gii rabo inaan sare u qaado waxa isweydiinayna marka gaabka xagaan ka helaa gaab waxa ka heli kartaa baybaradii hore loo sameeyay hadaad baybar qorayso hadaad thesis qoraysana library walba jaamacadda waxa yaala thesisyadii hore loo qoray ugu yaraan 5 ilaa 10 thesis book inta soo qaadatid waxaad akhrisaa oo gaabka laga helaa limitation and future work section qaybta la yiraahdo qaybtaas waxay ku suurtagelinaysaa inaad ogaatid wixii ka dhiman cilmi baaristaas kadibna adiga aad awood u leedahay adigana aad isweydiisay inaad awood u leedahay inaad ku dari karto kadibna meesha waxa kaaga soo bixi doona gaab sidaa daraadeed ugu yaraan 5 book ilaa 10 book akhri waxaad qorataa kaliya qaybta limitationka iyo future workooda kadibna waxaad kala soo dhaxbaxdaa su'aalahan inaad isweydiiso maxaysan qaban oo ka dhiman muxuu ahaa u baahan in horumar lagu sameeyo maxay ka tageen oo ku haboon wadankayga ma ku haboon yahay marka intaas oo dhan marka isweydiiso waxa ku soo bixi doona cilmi baaris walba akhrinayso wax ay ka gaabiyaan oo u baahan in further improvement lagu sameeyo marka intaas ogaad kadib waxa ku align gareysaa kow gaabkaas aad soo aragtay xog ma la heli karaa sidoo kale waqtigiisa iyo resource-giisana ma kugu filan yahay tusaalaan soo qaadanaya cilmi baaris meeshaan ama topic aan arday muxuu ahaa arday semesterkan qalin jebinaysa ay qaateen waa cilmi baaristan waxay sheegaysaa in muxuu ahaa AI detection system oo luqadda Soomaaliga la sameeyo cilmi baaristan title cusub ma ahan topic cusub ma ahan kaliya waa gaab laakiin gaabkan waa sheegayo geographical gaab waaye sababtoo ah cilmi baarisidan luqadda Englishka lagu muxuu ahaa tijaabiyay way ku shaqaysay haddana waxaan rabnaa luqadda Soomaaliga inaan ku shaqeyno oo aan ku tijaabin waxa isweydiinayna marka su'aalihii aan hore isku weydiinayna relevant ma la tahay way la tahay sababtoo NLP iyo traditional models isticmaalaysa problem xalinaysa problem waa xalinaysa sababtoo ah still luqadda Soomaaliga waxa ka banaan maxaa ahaa gaabis marka laga hadlayo sida looga falgelin lahaa AI-ga iyo sidoo kale research gap ka dhiman oo ah luqadda Ingiriiska iyo luqado kale oo yaryar laga sameeyay suurtagal waxa noo ah inaan muxuu ahaay wadankeena ku apply garno sidoo kale waxa isweydiinayna xogta xageen ka helaynaa maadaama la rabo laba xogood in la adeegsado xog AI lagu soo generate gareeyay iyo xog bini aadan qoray inta la isbarbar dhigo kadibna hadhow la soo saaro qoraal walba la qoray in la yiraahdo war cilmi baaristan qoraalkan imisa boqolkiiba AI ah in la ogaado meesha laga rabo sida daraadeed haddaan human text u baahdaan waxaan ka heli karaa website-yada kala duwan haddaan AI generated text u baahdaan waxaan ka heli karaa ayagana tools kan kala duwan anigoo adeegsanayo waxaan isweydiinaa haddana markii criteria-deeda aan ku apply garay feasible ma yahay yes waa yahay hardware uma baahno toolska u baahan yahay waa Python iyo wax la midka iyo maxaa ah Colab iyo sidoo kalena waxaan ognahay in hal semester shaqadan lagu qaban karo waxaan isweydiinaynaa marka cilmi baarisidaas marka aan soo ogaado topic-gayga iyo inuu la xiriiro inaan raadiyo inaan bilaabo raadinteedii marka waxay ka bilaabanaysaa inaad heshid high quality research paper warka rule of for students marka fiiris qoraalkeeda akhyaare qeyr Allah insiye cilmi baaris walbo aad qoraysaan ama thesis walbo aad qoraysaan wuxuu u ekaan doonaa sourceska aad adeegsato marka aad cilmi baaris ku gasho haddii sourceska aad adeegsanaysa ay yihiin kuwa yar ama kuwa daciif ah oo British journalist waxyaalahaas ka soo qaadatay
ama website sida wikileaks iyo waxyaabaha google-ka caadiga ah ka soo qaadatay cilmi baaristaada daciifnimadeeda meeshaas laga ogaan doonaa sida daraaddeed Soomaalidu waxay tir nin walba intuu cuno ceedam yahay paperka ama thesis-ka aad qoraysid wuxuu u ekaan doonaa source-ga aad adeegsad qarraaqsi high quality research papers maxay noo suurtagelinayaan marka kow strong literature review inaan dhisnay suurtagal nooga dhigayaan sidoo kale waxay noo suurtagelinayaan inaan still gap kale banaan helno oo aan wax ka duwan soo saarno waxay sidoo kale ka hortagayaan quality paperska ayagana inaan ka fogaano reference-yada iyo tixraacyada wiiga ah sida waxyaabaha laga keeno British journalist-ka iyo waxyaabaha laga keeno Wikipedia iyo waxyaabaha la midka sidoo kale waxay suurtagal u qaadayaan suurtagal ka dhigayaan inay korna ugu qaadaan thesis-keena quality-giisa iyo qoraalkeena marka la fiiriyo kadibna markiska aan ka helayna marka la qiimeynayna aydan sare u qaadi doonaa markan waa waxa aan rabnaa inaan gudo galno qaabka baybarada loo raadiyo inta aan baybarada raadintiisa iyo waxaas gelin waxaan rabaa inaan isla fahano meelaha kala duwan oo baybarada laga raadiyo baybarada marka la raadinayo waxa ugu horeeya kow waa inaa academic database ka isticmaasho step koowaad waa inaa academic database isticmaasho waa inuu san noqon random website-yo waxaa jira academic database oo cilmi baaris loogu talagalay iyo kuwa aan loogu talagalin waa inay noqdaan website-yada aad xogta ama baybarada ka raadinayso academic database ka isticmaali karto waxaa kow ka ah Google Scholarship ama Google Scholar IEEE Explorer oo IT-da gaar u ah science direct oo ayagana laga helayo journals iyo papers kala duwan oo IT-da la xiriira Springer Linker oo ayagana ah muxuu ahay meelo laga helo cilmi baarisada oo academic database intaanoo database oo kala duwan waa meelaha ugu badan ee cilmi baarisada IT-da marka la joogo waxaad ka bilowdaa marka Google Scholar not Google iyo Google Scholar farqiga u dhaxeeya Google waa search engine-ka caadiga ah ee muxuu ahaa documents-ka iyo wax walba aan u baahan aan ka raadino halka Google Scholar aan asaga uu yahay academic database aan ka raadino ama search engine aan ka raadino wax alle wixii la xiriira cilmi baarista iyo howlaheeda xageen ka bilaabi doonaa dabcan IEEE Explorer sawirkiisa waa mid ka meesha saaran search strategy jira marka kow waxa aad cilmi baaristaada ka raadisaa relevant databases oo ah IT wax la xiriira ama network ha ahaadaan ama guud ahaan engineering IT wax la xiriira ka raado meelaha caafimaadka ha ka raadi meelaha kale business-ka iyo gurubyada ayagana ay wax ku qoran ha ka raadi academic database kugu haboon ee adiga ku qosay wax ka raadi kadibna academic databases-kaas title walba wax markii la sameeynayo waxaa jira wax la yiraahdo keywords erayada ugu muhiimsan ee muxuu ahaa cilmi baaristaada ee xalinayso waa keywords markii la joogo business-kana waxaa loo yaqaanaa variables marka business-ka anaga waxba isugu keen darsana ayaga keywords ma isma yaqaanaan oo waxay yaqaanaan variable ama IV ama DV ama muxuu moderator ama mediator waxa ay yaqaanaan laakiin markii IT-da la joogo topics-ka waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa jira keywords muhiim ah oo markii paper la raadinayo loo adeegsado si aad u hesho wax ula xiriira cilmi baaristaada keywords ku haboonay raadi adigoo adeegsanaya boolean operators loogu talagalay muxuu ahaa markii cilmi baarisada la raadinayo kadibna waxaad doorataa search-ga ugu dambeyn review ku sameey meeshaan marka waxaa ku jira tips ka suurtagelinaa waxay yihiin step-ka labaad ee markii la raadinayo waa inaad keywords-kaaga cadaysaa keywords-kaada si aad u cadayso haddii bad keywords aad adeegsato poor results ku soo bixi doona haddii bad keywords-ka maxaa ka mid ah student system what kind of student system aan raadinay waa inaad u kala cadaysaa oo aad tiraahdaa system noocaas la xiriira waa wax aan raadinay tusaale ahaan systemkayga waa inuu noqdaa student performance prediction waa la yaqaanaa waxa uu cilmi baaristaada qabanayso machine learning education waa la yaqaanaa wuxuu keywords-ka ka kooban yahay sidoo kale academic performance analytics keywords-ka waa la yaqaanaa wuxuu ka kooban yahay keyword-ka marka formula la adeegsadaa jirta kow keyword walba oo aad ku raadinayso search engines-ka ama academic database kow waa inay ka koobnaadaan problemki technology-da la adeegsanayo iyo context-ga aad ka hadlaysay inta waa inay ka muuqdaan tusaale ahaan student performance prediction using machine learning marka aad sidaas tiraahdo waxaa ka muuqato problemka aad xalinayso student prediction inuu jiro student performance inaad rabto inaad prediction ku samayso kadibna technology-da aad rabto inaad adeegsato inay machine learning tahay intaas keyword waa ina muxuu ahaa marka aad raadinaysid aad wax ku raadisaa sidoo kale advanced searching techniques jira oo ah boolean operators-ka aan sheegayo an iyo or iyo not boolean operators la yiraahdaa meel walba oo cilmi baarisada markii la raadinayo an iyo operator-ka dabcan logical operators la yaqaan ardayda IT-da familiar ay ku yihiin ardayda aan IT-da ahayn aan familiar ku ahayn waa inga wax daarnaya an iyo or iyo not markii la adeegsanayo keywords-kaada u dhaxayn doona sida example-ka iyo tusaalaha aan ku arki doono haddii ilaahay xisaabtan waxa ku darsataa
intoodaba waa capital wax small kuma jiro hadday small noqdaan waxa loo qaadan doonaa wax la socdo muxuu ahaa qoraalka la socdo sida daraadeed marka si aan u raadino muxuu ahay waxaan kaloo samayn karnaa inaan filter sameeyno sida biradeeda markii la raadinayo meesha ugu horeyso laga raadiyo waxaan ku yiri waa Google Scholar hadaadan aqoon meeshaan la yiraahdaa Google Scholar khayr Allah idin siiya hadaa shaashadeeda u jeedaan oo aad arkaysaan meeshaan waxa la yiraahdaa Google Scholar hadaad halkaas ku qorto Google Scholar dabcan way ku soo bixi doontaayo maxuu ahay halkaas kaaga soo bixi doontaa Google Scholar marka aan raadino wuxuu na keeni doonaa shaashad maxuu ahay sidaan u taala markaan Google ka raadiyo kadibna Google Scholar kaasaan ku dhifan doonaa waxa ii soo bixi doona search books ii suurta gelinaya inaan meeshaan muxuu ahaa waxa aan raadinayo qoro qaabkee loo qoraa marka waxaan idin cilmi baaristaada waxay ka kooban tahay core keywords ama variables ka kooban tahay variables kaas waxa ku raadinaysa haddii cilmi baaristaada ay la xiriirto impact of customer satisfaction haddii la xiriirto impact iska dhaaf customer satisfaction waa variable oo muxuu ahaa IV ah kaas ku raadi haddii aan raadinayo wax machine learning iyo la xiriira student performance wax la xiriira hadaan raadinayana maxuu ahaa halkaas ka raadi hadda aniga machine learning aan rabaa inaan maxuu ahaa raadiyo wax la xiriira machine learning for language soo kala rabaa inaan raadiyo halkan markaan ilaahdo waxa ii soo bixi doona hadda marka machine learning for language machine learning waa keywords languagesna waa keyword kale aan raadinayo markaan raadiyo waxa ii soo bixi doona marka dhamaan academic muxuu ahaa paperskii hore looga qoray ciwaankan aan meesha ku sheegay ciwaankan aan meesha ku sheegay marka sidaan markaan u raadinayo faraysin caadi aan adeegsanayo qoraal aan adeegsana laakiin waxaan rabaa inaan adeegsado logical muxuu ahaa inaan adeegsado operatorski inaan adeegsado ama boolean operators yiraahdaan anaga laakiin logical operators aan leenahay logical operators maxaa waaye hadaan aan adeegsado waan naqaanaa Soomaa qoliyaha ICda hadaan operatorkii uu aan noqdo macnaheedu waxa waaye waxa ii soo saartaa condition ka aan raadinayo labada erayo geesaha ka xigta aan wax ay ku wada jiraan ii soo saar oo macnaheedu yahay inuu ku soo koobayo cilmi baaristaada oo ku saleynayo wax la xiriira machine learning iyo wax la xiriira languages kaliya inuu ku raadiyo marka aan search iraado paper walbo la soo celinayo labadan erayo ku jiri doona ama machine learning ku jiri machine learning iyo language labadaba way ku jiri doonaan maadaama aan operator adeegsado haddii laakiin operatorka aan adeegsanayo or uu noqdo macnaheedu waxa waaye inaan meeshii aan narrow ku sameeyay awal oo labadan kaliya aan isku xiraayay in aan balaariyo aan spreading ku sameeyo aan yiraahdo machine learning waxa hadaa aragtin ii soo qabo languages waxa hadaa aragtin ii soo qabo labadan shardi midkii la helo in la fuliyo kaliya in maxuu ahay la ii soo bandhigo marka sidaas hadaan iraahdo waxa dareemaysaa meeshaan resultiga ii soo baxay waa 6000 iyo maxuu ahaa 6 milyan oo resultiga ii soo baxay papers laakiin aan markaan iraahdo oo aan adeegsado aan waxa ii soo bixi doonta wax ka yar oo ah 4 milyan ii soo baxay oo macnaheedu yahay in la soo koobay paperada la soo bandhigayo markii aan adeegsadana in la ii soo bandhigay papers kale ii soo bandhigana ay ku saleysnaayeen kaliya labadii keyword aan sheegtay wixii la xiriira haddii laakiin or aan adeegsado macnaheedu waxa waaye keywordskan mid kow doon paperada soo bandhigaysa labadan keyword mid kamid ah ku jiro ama labadan variable mid kamid ah ku jiro kadibna natiijadu waxay noqon doontaa in la soo bandhigo 6 milyan oo paper oo maxuu ahaa la xiriira cilmi baarisada iyo waxyaabaha noocaas akhyaara qaar Allah idin siiyo cilmi baarisada markii la fiirinayo paperada marka waxa jira quality papers oo maxuu ahaa indexed la yiraahdo papers iyo kuwa peer journalist la isku yiraahdo ama papers la journal lagu daawacay kala duwan tayadooda sida daraadeed aniga waxaan adeegsanayaa hadda extension la yiraahdo excitation wuxuu ii sheegayaa cilmi baaris walbo la ii soo saaray journalka lagu daawacay tayadiisa haddii meeshan Q1 ku aragto macnaheedu waxa waaye journalkan tayadiisu waa Q1 haddaad Q2 ku aragto haddaad Q3 ku aragto haddaad Q4 ku aragto intaas cilmi baarisada laga sameeyay waa adeegsan kartaa waana kuwa cilmi baarisada la sameeyay kuwa ugu tayada fiican ah laakiin haddaad ku aragto NA macnaheedu waxa waaye journalka paperkan lagu daawacay journal tayo lama ahan wuxuu noqon doonaa ama journal peer laakiin markii IT-da la joogo cilmi baarisyo walba ee conferences laga jeediyay laguma qori doono ayadana NA uu noqon doona sida daraadeed si aad maxuu ahaa u ogaato oo u xaqiiqsato journalkan Q-giisa haddaad journalkan ku dhif paperkan haddaad ku dhifato waxa kugu soo bixi doona journalkii lagu daawacay iyo maxuu ahaa waxyaabaha la xiriira magaciisa
sidaa daraaddeed marka waxaa ka raadin doontaa journalka lagu daabac meeshaas machine learning project and perspectives yaa la yidhaahdaa sideen oo xaqiijinaa marka waxaan tegi doonaa meel la yidhaahdo Chimago oo suurtagal ka dhigaysa inaan cilmi baaristayda iyo waxyaabaha la midka ah ka ogaado journal tayo lama lagu daabac haddii meeshaan laga helo journalka aan soo qaaday magaciisa micnaheedu waxa waaye journalkaas tayuu leeyahay journalka magaciisa inta badan baybarada meelaha lagu qoraa kuwa qaarkood way ku kor qoran yihiin halkaan oo kale inta badan uga qoraan haddii laakiin uusan ku kor qarnay waa inaad baybarkii inta dhex gasho kadibna aad soo bixiso baybar journalkaas oo soo akhriso sidaa daraaddeed hadda journalkii aan wataan meeshaan baasti ku dhigi doonaa kadibna waxaan raadin doonaa ma jiraa journal la xiriira oo muxuu ahay tayadiisu midaan tahay marka hadda meeshaan waxaa nooga soo muuqda inaan journalkaas laga soo helay Chimago marka haddii laga waayo waxaan hubinaynaa magaca journalkan inuu yahay journal jira iyo inuusan ahayn journal muxuu ahaa jira sidaa daraaddeed baybarka maadaama hadda access aanan u lahayn oo xilligii la qoray 15 iyo xoolahaas ay yihiin sorry waxaan raadinaya waa ciwaanka baybarka waxaan raadinaya maadaama uu yahay cilmi baaristan la qoray hadda 2015 si aan cilmi baaristaas u soo jabiyo oo aan u adeegsado waxaan adeegsan karaa barnaamij la yiraahdo SciHub oo ii suurtagelinaya inaan cilmi baaristaas muxuu ahay 2015 wixii ka horeeyana lagu jabin karaa oo muxuu ahay lagu heli karaa laakiin haddii cilmi baaristan marka la ogol yahay laga dhex helo SciHub website-kan haddii laga dhex helo waxaa la ii soo bandhigi doonaa dhammaan cilmi baaristan iyo wixii la xiriirta waxaan meeshaan ku arkaynaa marka cilmi baaristan maadaama 15 la qoray waxaa muxuu ahay la soo helay maadaama halkaan markii aan joogay cilmi baaristaas ay ahayd mid iga xiran oo muxuu access aan u lahayn si aan u access gareeyana la iga baahnay inaan muxuu ahaa login iyo muxuu ahaa lacag iyo waxyaabo noocaas aan dhiibo si aan marka u jabiyo cilmi baarisada waxaa la adeegsadaa website la yiraahdo SciHub kaasoo noo suurtagelinaya inaan cilmi baarisada laakiin ethically ma qurux badna ma fiicna mana ku talino hadduu ahaa muxuu ahay as a institution as a university kuma talino in website-yada noocaana ee muxuu ahay unethicalka cilmi baarisyo inta lagu sameeyo kadibna muxuu ahaa la iska soo qaato qaar allaha idin siiyo kuma talinayo in kan la adeegsadee waxaan ku talin doonaa in muxuu ahay haddii cilmi baaristaas aysan muxuu ahay access aadan u lahayn inaad qofkii qore la xiriirto haddii uu lacag kugu xujeeyo iyo haddii kaleba asaga ay isla fahantaan kadibna aad soo qaadataan laakiin ma qurux badna inaan SciHubkan muxuu ahaa ardaygu adeegsado for training purpose aan adeegsan laakiin aniga inta badan ma adeegsado adinkana waa idinkaga rajaynayaa inaadan muxuu ahay adeegsanin markii halkaas la joogo marka baybar walba iyo marka aan raadinayo ii sheeg muxuu ahay meesha lagu qoray iyo wax la midka ah si aan u ogaado waa inaan isweydiiyaa journalkaas oo kale xageen ka soo heli karaa journalkan marka magaciisa waa inaan marka hore baybarka uu ku dul qoran yahay maadaama hadda baybarka hadda journalka magaciisa uu ku dul qornayn waxaan raadin doonaa baybar oo muxuu ahaa journalkii magaciisa iyo waxyaabahaas ay ku dul qoran yihiin sidaa daraaddeed journal okay waxaa lagu daawacay journalkan la yiraahdo Journal of Medical and Internet Research si aan marka journalkaas u koobiyeeyo waa inaan meel laga koobiyeeyo helo journalka lagu daawacay download PDF haduu iga yeelayo yes journalkan lagu daawacay journalkan markii aan akrinaynay wuxuu noo sheegayaa dabcan kiyugiisa inuu yahay waxa ii soo bandhigaya kiyuga uu yahay Q1 waa dabcan journalkan hadda midka lagu daawacay waa barnaamijkan Excitation oo ii suurtagelinaya kadibna waxaan tagi doonaa meesha aan ku raadinayo oo ah Chimago GR la yiraahdaa oo website laga raadiyo journalada muxuu ahaa indexedka ah inay ku jiraan iyo inaysan ku jirin journalkan hadda marka waxaan ogaanaynaa inuu muxuu ahaa ku jiro oo muxuu ahaa journal sumcad leeyahay cilmi baarista noocaas oo kale waa degsan karnaa hadaaye marka aan halkan joognay wuxuu noo sheegayaa journalkan inuu Q1 yahay markaan halkan imaanana wuxuu noo sheegayaa inuu Q1 yahay asagaba marka cilmi baarisada noocaan ah oo kale ah ee paper riskooda quartalkooda uu ku cad yahay yaa waxa la yiraahdaa indexed journals
haddii marka NAR marka extension kan soo degsato micnaheedu waxa waa journalkaas paperka lagu daabacay paperkan journalka lagu daabacay ma ahan journal sumcad leh oo meeshaas waa uga tagi kartaa akhyaaraya marka cilmi baarisida la raadinayo markii laga tago journalka sumcadiisa waxa uu muhiimsan oo kale cilmi baaris walba waxa lagu saleeyaa markii Google Scholarka laga raadinayo last 5 years waxa lagu saleeyaa markii business kala joogo halka markii IT-da la joogana last 7 years lagu raadiyo markaan cilmi baaris raadinaya haddaan iraahdo iiga bilow hadda cilmi baarisan 20 ku qoran haddaan iraahdo waxa ii soo saartaa cilmi baarisidii la daawacay 2022 wixii ka dambeeyay waxa meeshaas ka bixi doona advanced search way oo lagu kala filter gareeyo cilmi baarisada iyo hanaanka loo soo raadinayo iyo wax la midka advanced search marka waxa waaye kow cilmi baaris walba la soo saaray sanadkeeda sida arkayso uu ka duwan yahay ama wuxuu ka dambeeyaa 2022 wixii ka dambeeyay 24 kan la daawacay kan 22 la daawacay kan 24 la daawacay sidoo kale cilmi baarisada meelaha laga fiiriyo muhiimka waxa kow ka meelaha inta beebaro xigatay beebarkan inta maxuu ahaa cilmi baaris oo kale sii xigatay haddaan hadda halkan tago micnaheedu waxa waaye beebarkan oo aniga i qanciyay still waxaan sii heli karaa 22 beebar oo kale oo beebarkan xigatay oo ayagana la xiriira cilmi baaristeed iyo waxa la midka still hadana waxa ay sii furan inaan sii ogaado beebariskan iyo maxuu ahay journalist quartile-ka ay wax ku daabaceen iyo wax la midka aniga waxa ii suurtagelinaya kan laakiin hadaa rabto ina ogaato beebarkaad gudaha u geli doontaa kadibna waxa raadin doontaa journalka sida aan sameeyay ugu dambeyntiina waxa ka dhex raadin doontaa barnaamijkan Shimago GR la yiraahdo kaas wuxuu noo suurtagelinayaa inaan maxuu halkaas ka raadin haddii kale waxaad dhihi doontaa markii aad maxuu cilmi baarista ii sameynayso waxa iigu sorti garaysaa sida ay ula xiriiraan cilmi baaristan iyo waxa la midka ama sorti by data dhihi kartaa say u kala horeeyeen iigu sorti garay ama sorti by relevant maxuu ahay yaa dhihi kartaa oo micnaheedu yahay keywords kan aan raadinayo sida ay ula xiriiraan iyo waxa la midka akhyaari searching-ka marka waxa ka raadin karnaa meesha ugu muhiimsan marka aan joogno Google Scholarka waa meesha aan ka raadin karno IEEE Explorer waa laga raadin karaa sidoo kale waxa laga raadin karaa Science Direct iyo maxuu ahay Springer Linker ayagana meelahaas waa laga raadin karaa waxa soo dhan markii la joogo marka waa filtering-ka hadda aan sameeynay iyo waxa la mid ka ahay anagoo keywords kan kala duwan adeegsanayna xisaabta waxa ku darsataa markii aan adeegsanayso waxay noo soo narrow garaynaysa ama noo soo koobi doontaa result-iga ay noo soo saarayaan search engines-keena haddaan or adeegsanana waxa noogu dhici doona in loo baahiyo oo ah keywords kan wax walba ay ku jiraan in la soo bandhigo ama not oo micnaheedu yahay in laga reebo keyword gaar hadaa rabto inaad ka reebtid laakiin inta badan labadana la adeegsadaa an iyo or yaa inta badan la adeegsadaa tusaalayaashoodana waa kuwaana sidoo kale waxaa adeegsan karnaa advanced maxuu ahaa filterina adeegsan karnaa oo ah inaan filter ku sameeyno result-iga oo ah inaan sanadihii cadidno inaan journalada iyo conference-iga iyo kiyugooda haddii macquulta aan sheegno ama Google Scholarship markii la joogo 2020 wixii ka dambeeyaan raadi karnaa sort by maxuu ahaa relevancy sidoo kalena waxaan raadi karnaa maxuu ahaa sort by ugu dambeyntiina cilmi baaristii markii aan soo dejino waxaa naga rabaa in la akhriyo akhrinta problemka ugu badan oo ardayda lagu qabo waay 20 beebar loo diray 20kii beebar marka aad tiraahdo beebarkan ma soo akhrisay wuxuu ku leeyahay ma soo akhrinay waa soo dejiyay kaliya war soo dejin lagu uma dir micnaheedu hadii 20 beebar lagu diro micnaheedu waxa waaye beebaradan inaad inta soo akhrisid soo fahantid kadibna feedback igu soo celiso ama note ka soo sameeyso akhyaaray beebar markii akhrintooda kugu soo dhacay ha ka walwalin beebarka in line by line loo akhrinayo waxaad adeegsan kartaa wax la yiraahdo smart reading order waxa ugu horeeya title-ka waxa ka fahmi doontaa beebarkan iyo problemka waxa xalinayo waxa hadii aad intaas kugu sii filnaawayso waxaad akhrin kartaa qaybta abstract-iga waxaad sii akhrin kartaa introduction waxa akhrin kartaa methodology-ga result-iga iyo conclusion waxa ugu muhiimsan abstract-iga methodology-ga iyo result-iga hadii ay ku jiraan long equations waa akhrisan kartaa hadii kala aadan u baahnayn waa ka tagi kartaa khayr Allah idin siiya markaan marka wax akhrinayna marka keywords waxa jira aan ka soo informationska aan ka soo akhrina beebarkaas waa inaan summary ka qornaa summary-ga aan ka qoraynana waa inay ku jiraan beebar walba problemkiisi modelkii uu adeegsaday hadii data sidii uu adeegsanayay waxyaabihii u soo baxay iyo waxyaabihii ka dhimanay khayr Allah idin siiya mar walba waxaad ku bilowdaan academic database-ka inaad u adeegsataan smart keyword iyo quality filtering si aad u heshaan cilmi baarisi aad information sax ka soo heshaan oo la xiriira cilmi baaristiin akhrinta markii la joogo marka akhyaare markii akhrinta la joogo ama beebarka soo koobideeda markii la joogo waxa la adeegsadaa
dhowr mood oo kala duwan la adeegsadaa saddex mood ugu muhiimsan saddexdaas mood labada ugu muhiimsan aan ku soo qaadan doonaa labadaas ugu muhiimsan mid kamid ah si muhiimsan sababtoo ah mid kale aan dambeeyo aan sheegi doono dadka luqadda ingiriiska aad ku yaqaanay maxuu ahaa applicable ku nooca ugu horeeya ee paperka markii la summarize gareynayo ama la akhrinayo la adeegsado waxa la yiraahdaa bird's eye mode oo macnaheedu yahay paper walbo aad soo dejisay inaad indha shimbir ku eegto shimbirta guriga korkiisa markay ku degan tahay ama ay saaran tahay ama geedka saaran tahay waxay aragtaa wax walba iyo wixii hoosteeda yaala sidaa daraadeed bird eye mode waxaa la implement gareeyaa marka aad rabto paper walba inaad ka samayso quick read akhrin degdeg ah iyo summarization degdeg ah marka rabto inaad samayso sidoo kale waxaa la adeegsadaa markii aad rabto inaad citation si degdeg ah ugu darsato cilmi baaristaada sidaa daraadeed quick read mode ama bird eye mode wuxuu noo suurtagelinayaa inaan paper walba ka akhrino saddex meelood oo igu horeyso abstractiga paperka markaan abstractigiisa akhriyo waxaan fahmi karaa wax alle iyo wixii paperkaas uu ka hadlayo authors inta badan waxaa la yiraahdaa readers waxaa la yiraahdaa section la yiraahdaa haddii qofku abstractiga paperka uu akhriyo wuxuu fahmi doonaa wax alle iyo wixii la xiriiray paperkaas iyo problemska uu xalinayo haddii in case meelaha qaarkood sida objective iyo problemka uu cadeyn waayo gudaha inaa usii gasho waa ku khasbantaa laakiin inta ugu badan abstractiga lagu sheegaa qaybta labaad ee aad bird eye mode marka adeegsanayso waajibku waa inaad fiiriso waxa kow ka ayadan laba ka ah figure walba oo ku jira paperkaas iyo table walba si aad u fahanto natiijooyinka u soo baxay marka ugu dambeysana inaad akhriso qaybta ugu dambeysay ee conclusionka si aad u fahanto problemka uu xalinayo objectiveka uu lahay iyo natiijadii inuu gaaray iyo waxa ka dhima marka intaas samayso kadib qof walba ee paperka akhrinayo waxa waajib ku ah inuu paperkaas ka qoro 3 ilaa 6 jumlad oo ka kooban kuwaas oo ku saabsan paperka laakiin waa adigoo aan adeegsan ChatGPT iyo other AI tools akhyaaray waa intaas haddaad samaysaan paper walba markaad bird's eye mode adeegsanaysaan intaana lagu soo koobaa kadibna waxaa la sameeyaa sentencega aad samaysay waxaa jira excel la idin siin doono oo la yiraahdo literature review matrix inta badan qolyaha businesska waxay u yaqaanaan research map u yaqaanaan maxuu ahaa qeyr la idin siiyay oo la adeegsan doono jira kaas wuxuu cadeynayaa paper walbo aad soo dejiso qofkii qoray sanadkii la qoray title-kiisi ahdaaftiisi methodology iyo featureska oo system-kaas lahay haddii gaab lagu jiro ama gaab haddaa ka soo heshay linkiga cilmi baaristaasi dabcan way ku diri doonaan supervisoradadan way ku diri doonaan qaybta note sectionka waxaa ku qori doontaa paper walba ee aad ka soo akhrisay markaad moodkan adeegsanaysay 3 ama 6 sentence aad ka qoraysay meeshaas ku qori doontaa sidaa daraadeed waa kan ugu muhiimsan ugu sahlan oo qof walba ee muxuu ahaa cilmi baaris sameynaya ama bilow u tahay raba inuu adeegsado uu muxuu ahaa cilmi baarista ama paperka inuu summarization ama reading ku sameeyo markuu rabo moodka labaad waxaa la yiraahdaa podcast mode waa hanaan suurtagelinaya paperkii inaad u dhageysato qaab cod ah adigoo adeegsanaya Google LLM notebooks adigoo adeegsanaya sidaa daraadeed podcast sida aad magaciisa ka arkaysaan waa hanaan dhageysi oo xogay si ka sii qoto dheer markii la joogo bird's eye mode waxaa la isticmaalaa markii la rabo in la sharaxo paperka ama laga la doodo teamkaaga oo kale haddii team aad tihiin qolo walba paper gaara loo diri doonaa paperada marka si ay faham guud uga qaataan waxay adeegsan karaan podcast mode oo ah documentigaada inaad u dhiibto LLM notebook kadibna qaybtaas ODH inta doorato aad tiraahdo cod iga samee codkii yaa marka wuxuu ku soo koobi doonaa cilmi baaristaada ku saleysnay sida laba qof oo podcast fadhiyo kale asaga cod noocaas ku sameynaya nin yaag ama muxuu ahaa qof dumar iyo qof rag ah hadlaya ayaga marka waxay ku sharaxayaan cilmi baaristaadii iyo waxa la xiriir moodkana waa la adeegsan karaa laakiin markii la qoraayo textbook akhyaaray waxa idin kula talnaa inaad adeegsataan moodkan ugu horeeya oo la yiraahdo bird's eye mode oo suurtagal ka dhigaya inaad paperkii si guud snapshot uga qaadato kadibna aad halkaas samayso qaybta ugu muhiimsan ee cilmi baarisada marka la joogo waa citationka iyo referencega akhyaaray waxa ceeb ah cilmi baaris aan soo qoray haddana wax reference ma adeegsan ceebta ugu weyn meeshaas ka dhacda sababtoo ah waxa aad cilmi baarista aad sameynayso cilmiga baar lagu dhahayo waa problemka adiga xalinaysa wax lamid horay ma looga xaliyo akhyaaray marka cilmi baarisida aad soo degsataan paperada adinku ma leeyihiin ugu yaraan maadaama aad isticmaashaan qofkii lahay xuquuqdiisa siya u siisaan marka citation iyo reference wax la yiraahdo jiro
waxa inta badan lagu wareeraa citation maxaa la yiraahdaa reference waxa la yiraahdaa marka aad buuga qorayso gaar ahaan qaybta background ko kale marka aad joogto ee qoraal intaad soo qaado aad dhahayso qoraalkan waxa qoray hebel iyo hebel intext citation la yiraahdo waa qoraalka markii buuga gudihiisa la qoraayo la qoro qaybta reference-ga qoraalkan aad soo xigatay tixraaciisiyo dhameystirna waxa la yiraahdaa reference markii la joogo cilmi baarisada maxay noo suurta gelinaa marka citation iyo reference inaan fahmo maxay ii suurta gelinaa waxay ii suurta gelinaa ko maadaama aan qoraalkii aan soo qaatay aan soo xigtay waxay iga ilaalinaa plagiarism in la igu soo qabto qish wax la xiriira oo ah inaan soo xaday qoraalka xatooyada marka imtixaan kaliya qish lama yiraahdee haddaad paper islaameed intaad soo qaadato waxeedii aadan acknowledgement u sameeyna aadan xusin qofkii ilaahay nooc kamid ah xatooyada waaye adiguna maadaama aadan lahayn xatooyada si aad uga fogaato citation iyo reference-ga noo suurta gelinaya sidoo kale waxay muujinayaan qofka cilmi baaristan sameeyay academic honesty inuu yahay qof cilmi baaristan u daacada oo ay ka go'nad inuu cilmi baaris sameeyo dadkii oo waxooda soo qaatana oo xuso ceeb ma ahan inaa qofkii xusto cilmi baaristan kaaga horeeyay aad qoraalkii soo qaadatay waxa ceeb qofkii inta qoraalkii soo qaatay inaa xusi weyso sidoo kale waxay citation reference-ga nagacaaway inay awood u yeelaan credibility-ga cilmi baarista aan sameynayno ugu dambeyn dadka akhrisan doonana waxay u muujin doonaan inay verification ku sameeyaan cilmi baaristan la sameeyay in wada sax ah la maro iyo in kale markii cilmi baaristada marka citation reference-ga la joogo laba style oo kuliyada ay isticmaashaa jirto ABA style oo markii buuga la qoraayo la adeegsado iyo IEEE oo asagana nooca IT ama technology iyo engineering u gaar ah oo markii computerka IT paperada la qoraayo la adeegsado sida daraadeed markaad buuga qorayso ABA style adeegsan doontaa marka paperka qoraysana waxa adeegsan doontaa IEEE waxa la midka meelo marka waxa jira markii la qoraayo cilmi baarista markii la qoraayo citation looga baahan yahay iyo meelo aan looga baahnayn meelaha ugu horeeya citation-ka looga baahan yahay waa qaybta background-ka la yiraahdo wax alle iyo wixii definition hadaad AI ka hadlayso hadaad network security ka hadlayso hadaad multimedia iyo virtual reality ka hadlayso mar alle iyo markii maxaa la yiraahdaa network and security maxaa la yiraahdaa markii la yiraahdo qofkii qoraalkaas ka soo xigata waa inay xigtaa hadaad facts ka sheekeynaysana waa inaad xigasho samaysaa problem statement-iga inta badan qoliyaha business-ka u badan citation inay u sameeyaan sababtoo ah waxa laga yaabaa inay la xiriiraan wax abaare iyo muxuu ahaa cilmi baaris ay sameynayaan keywords noocaas ama variable noocaas inay baarayaan si marka hadii problemkaada ay dawladdu sheegtay inuu muxuu ahaa abaare wadanka ka dhacayaan adiguna cilmi baaris abaare ku saabsan tahay waxaad problem statement-iga ugu sheegi kartaa abaare inay jirto problemka ah inay dawladdu sheegtay ayna ku sheegtay report ay soo saarto sanad X oo xilligaas dhacay oo kale problem statement-iga IT-da dadka ah marka ayaga loogama baahno badankood unless cilmi baaris horay u jirto loo sameeyay problemkeeda ay xalina xataa haday xalinayaan waa inay muxuu ahay citation-ka ay ku darayaan uu noqdo muxuu ahaa qofkii ayaga ka horeeyay cilmi baaristan muxuu ahaa sameeyo kale ugu dambeyn literature review oo dhan markii muxuu ahay previous study qaybta la yiraahdo literature review markii la joogo ayadana waxa laga rabaa citation iyo reference wax la xiriir qaybaha ugu dambeeya result-iga markii la joogo comparing-ka iyo interpretation-ka markii la joogo ama dataset iyo software-ka markii la joogo ayadana muxuu ahay citation-ka waa laga rabaa qaybaha inta badan result-iga aad soo saartay maadaama aad rabtid natiijada aad soo saartay inaad la barbar dhigto natiijo kale aad maadaama adiga u baahantay inaad ayadana citation samayso golden rule jira marka haddii waxa aad soo qaadanayso aysan ahayn fikradaada method-ka adiga aad leedahay data adiga aad leedahay ama natiijo qof kale haday waxaas leeyihiinba khayr Allah ku siiyo waxa sameeyay xigasho sawirkan wuxuu muujinayaa oo aan qoraalka ku soo gabagabeyn doonaa qoraalka soo gabagabeyn waxaan rabaa citations loo sameeyaa iyo muxuu ahay references loo sameeyaa iyo wax la midka khayr Allah ilsiye markii citation la sameynayo laba tool la adeegsadaa labada tool ugu badan ee aadka loo adeegsado waxa la yiraahdaa Sotera iyo Mendeley labadaba waa adeegsan kartaa khayr Allah ilsiye labadaba waa adeegsan kartaa qoraalkan hadda meeshan ku qoran adiga waxa adeegsan kartaa by manual still justification kuma noqonayso Sotera ma haysto mana haysto muxuu ahaa Mendeley ma haysto justification kuma noqonayso sida daraadeed aniga waxaan rabaa qoraal sample inaan soo qaato oo ah in la ii qoro qoraalkan oo kala meeshan iyo maadaama uu qoraal halkan ii yaalo waxaan rabaa citation inaan sameeyo citation-ka saddex nooc loo sameeyaa manual citation waa sameyn kartaa waadka adigoo adeegsanaya
waxaa kaloo samayn kartaa tools adigoo adeegsanaya ama Mendeley ama Zotero intaba adigoo adeegsanaya waa samayn kartaa hadda manual citation aan ku bilaaba manual citation marka aan rabo meeshaan inaan qoraal ku qoro meeshaan inaan xigisho u sameeyo qaybta reference-ga la yiraahdo documentiga waxa ku yaala qayb loogu talagalo wax alle iyo wixii xigasho ah haddii Mendeley isticmaalaysa halkaas oo kaaga soo bixi doona hadduu kugu jiro haddaa Zotero isticmaalaysa halkaas oo kaaga soo bixi doona laakiin aniga manual citation aan rabaa inaan sameeyo manual citation ka raba inaan sameeyo qoraalkaana waxaan ka soo qaatay qof waxaan rabaa xigasho inaan sameeyo anigoo waaska adeegsanaya meeshaas ay ku qoran tahay insert citation yaad ku dhifan doontaa kadibna waxaad dhigi doontaa new source citation cusub aan rabaa inaan sameeyo source-ga aad qoraalkan ka soo qaadato xagee waay hadduu book yahay halkaas aad sheegi doontaa hadduu book section yahay hadduu article yahay hadduu conference yahay hadduu report yahay inta meeshan tirada badan ku jira hadduu case yahay caafimaad iyo wax la xiriiro iyo wax alle wixii website xataa hadduu yahay meeshaas ku jiro غير الله إذن سيا أنت بدنا جورنالات الحكتة أنا جو حرب جورنال كاس إنا شيء جورنال كان قيمت أقوه الرئيس أوثر إسكال لجو قرأ example كقاب كله قرأ أنا ماشى أسوي قعدة هذا هلا أوثر يوحك بدنا أي قرأن جورنال كاس لكن طول كيف صورة تقلنا آذن هيسن وحاد يكسن كرتا ماشى عن جورنال كمجلس جورنال كان هذا أوثر إسكال قرأ وح أقوه الرئيس خلف وحكوحيجة سوريا وحكله كحجنا يا محمد saddexdan qof baybar kan qoray baybarka markay qoreen title-kiisa la iga raba title-kiisa la iga maadaama la iga rabo halkaan aan ku qori doona maadaama aniga buugi title-kiisa wixii oo dhanaan hayo manualna aan u gelinayo waxa la iga rabi doona khayr Allah idin siiya shaashadeeda ma loo jeedin shaashadeeda ma loo jeedaa akhyaaray hal haaday loo jeedaa si fiican okay way shukran waa maasanta meeshaan markaan joogo marka maadaama ani dadkii qoray aan sheegay oo maxuu ahaa authorskii aan sheegay kadibna waxaan sheegi doonaa baybarkeygii titleskiisii aan ku qori doonaa waxaan dhihi doonaa machine learning for Somali language intaas markaan sheego oo aan titlekii sheego kadibna waxaa la iga rabi doonaa journalku lagu daabacay baybarkan journalku lagu daabacay waxaan iska dhigi doonaa Somali Research Association lagu daabacay sanadkii waxaa la daabacay 2019 kadibna wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 9 page oo ka kooban yahay intaas markaan iraahdo meeshan waxa ii soo gali doona maadaama aniga manual aan ira booskaas hal ii dhigo waxa ii soo gali doona maxuu ahay authorskii ugu horeeyay sababta oo authorkan iigu soo galay yaa ii sheegi kara akhyaaray hal mar waxaan ka codsanaa shuuriyo inaa codka iigu furto teamka meeshan ku jira waxaan rabaa sababta oo maxuu ahay u soo galay qoraalkan meesha oo saan iiga noqday waxaan rabaa in la ii sheego si kale haddaan u dhaho hadaaya waxaan sheegay laba nooc oo citation reference style in la adeegsanayo midna waa ABA style midna waa IEEE style sorry raala aad waxba su'aasha way laga jawaabin waxaan rabaa marka inaan marka hore isla faahno maadaama hadda halkan oo lagu soo sheegay fast author oo maxuu ahay authorkii koowaad iyo sanadkiisii maadaama inta lagu sheegay waxaan rabaa IEEE format inaan u bedelo si aan ugu bedelo marka meeshaan marka ay joogto isla reference-ga qaybtan waxa ku qoran qayb styles liida meeshaan marka aniga waxaan idin ABA style hadda by default ABA style waa qaabkan waa author date format la yiraahdaa nooca labaadna waxa la yiraahdaa number based waxa la yiraahdaa citation hadda waxaan rabaa inaan u bedelo IEEE marka waxa ku aqoonsan doontaa number 1 haddaan mid labaad inta ku qorana waxa soo bixi doonta number 2 haddana waxaan rabaa citation labaad in halkan la ii dhigo still sidii oo kale yeelaa waxaan leeyahay kii hore ma rabo mid cusub igu dar midkan cusub waxaan leeyahay waa journal article waxaa qoray geedi waxaa kaloo qoray hanad waxaa kaloo la qoray shariif meeshaan marka saddexdan qof qortay wuxuu ku saabsan yahay impact of social media on student performance ama social media addiction on student performance qolyaha businesska waxay fahmi doonaan hanaankan marka wax loo qoray akhyara meeshan waxaa noogu jira laba keyword ama si kale hadaan laba variable waa social media addiction iyo waxaan baaroynaa wax la xiriira student performance sida daraadda ayagana waxaan naga rabaa journalkii lagu daabacay Somali Research Association iska leeyahay sanadkii la daabacay waxaan leeyahay isagana 2019
iyo 20 kii dhig intaasoo page ka kooban yahay oo maxuu ahay 10 page ka kooban yahay kan follow-mihiisii ama maxuu ahay follow-mihii shan maxuu ahay afraad way cadadkiisii maxuu ahay 7 oo kale sidaas markaan iraahdo meeshaan maxaa ii soo baxa lambar labaad ii soo baxa marka IEEE marka haddaad citation style-ka adeegsanayso uu yahay IEEE غير الله إذن سيه number based معه هاي ينقون تونا مركي citation كلا حلا لكن هدان إلى هذا يجبدل أو يجبدل أي معه هاي ABA style يجبدل وحا يسبدل دونا فورمات كو يسبدل دونا وحا هالكاس كصابح دونا إن أوثر كي يديت كي معه هاللغوص عليه citation كذا هدان إلى هذا IEEE يجبدلنا ويشاق صامي دونا وحا صابح دونا number 1 إن number 2 سيدان مركا نسميه مركا sidaan reference-geedu u soo saaran doona reference-ga siya u soo saaratid maadaama hadda IEEE aan joogo meeshaas waxa ku qoran bibliography-gaas aan tagi doona kadibna waxaan rabaa inaan dooro qaabka ciwaanka oo noqona bibliography man kaaga dhignaa reference man kaaga dhignaa works cited man kaaga dhignaa wax la midka inta badan reference-ka la doortaa waxa meeshaan ii soo bixi doona marka intii maxuu ahay reference-yadii kala duwanaay iyo labadii paper aan isticmaalay tixraacooda oo dhameystiran kan marka tixraacan dhameystiran markii la sheegayo waxa loo yaqaan references markii document text in text citation marka uu yahay kan waxa loo yaqaan citation haddaan hadda halkan bedelo oo aan iraahdo IEEE ha iga dhigna ABA iga dhig waxa isbedeli doona still waxa isla bedeli doona halkan nambarada way ka bixi doonaan 1 iyo 2 awal ahayd waxayna isku bedeli doonaan maxuu ahay ascending order oo macnaheedu yahay alphabetical order in loo qoro wixii ay ahna in hore la maray ilaa zad laga gaaray غير الله إذن سيه مركا معلنك أما supervisor ku supervise gareena wuxuu fahmi karaa paper kan ama citation kan inaad manual u soo gelisay iyo inaad maxuu ahay tool adeegsatay inta buu fahmi karaa hadda marka maxuu ahay manual citation oo wordka tool oo leeyahay adeegsaday sidoo kale waxaan adeegsan karaa hadii laakiin mid kaan oo kale aan anigu iraahdo halkan ii geli oo aan iraahdo qalaf 2013 13 hadaan iraahdo markii korkiisa la tago waxa la dareemaa qoraal caadi inuu yahay markii korkiisa la tago qoraal caadi inuu yahay laakiin kan markaan korkiisa tago waxa laga dareemaa still in maxuu ahay citation-gan lagu sameyn karo edit iyo wax la mid ah in lagu sameyn karo غير الله إذن marka xisaabta waxa ku darsataa inaadan hanaanka noocaan ay manualka aadan adeegsan hadaad maxuu ahaa Mendeley haysatona Mendeley adeegso hadaad software haysatona software adeegso hadii aad labadooda haysana midka manualka ah ee uu leeyahay waadka waa adeegsan kartaa hanaanka noocaas midda labaad markii aan software ama Mendeley adeegsanayana hanaanka labaad asagana oo la yiraahdo reference management tool marka adeegsanayana waxaan adeegsan doonaa ayadana xogtan aan soo saarayo dabcan waa xog iska cashwaai ah oo aan maxuu ahay waadka uu leeyahay oo generate gareynayo iyo wax cusub idan la noqon akhyaar khayr Allah idin siiyo meeshaan marka anigoo jooga qoraalka noocaan anigoo jooga Mendeleyga shardi waxa ah username iyo password ina ku leedahay akhyaaray khayr Allah idin siiyo username iyo password ina ku leedahay markaan halkaan oo kala tago papers tira badan iigu degsan paperskaas tirada badan oo iigu degsan mid kamid ah aan ku dhigsan doonaa kadibna waxa ii furmi doona paperkii markuu ii furmo qoraalka noocaan ah ay ajabiyay qoraalaan rabaa marka inaan ka soo qaato maadaama aan rabo inaan qoraal ka soo qaato qoraalka noocaan wuxuu ku saabsan yahay extended technology organization environment waa dabcan paper maxuu ahaa la xiriir digital transformation-kii wax la xiriir qoraalkan oo kala aad ii qanciyay qoraalkan aan soo qaadan doonaa copy aan soo leeyahay oo ah in la ii soo koobiyay kadibna waadkeygii aan tagi doonaa waxaan leeyahay halkaas ii dhig meeshaan ugu haysa sal ii dhigi doona marka meeshaan dhigo marka maadaama qoraalkan aan ka keenay oo aan adeegsaday maxuu ahaa aan adeegsaday maxuu ahaa paper aan ka soo qaatay waxaan rabaa inaan adeegsado Mendeley anigoo adeegsanayaan rabaa in citation la iigu sameeyo si citation la iigu sameeyo marka Mendeleyga marka aan site reference-ga soo galo marka hore meeshaan oo kala joogta reference-ga soo gali doonta site markii aan soo galo waxa ii soo bixi doona waa inuu email-kayga isugu ka xiran yihiin maxuu ahay computer-kayga Mendeleyga ku jira iyo waadkayga waa inay isugu ka xiran yihiin hanaan kale isugu xiro ayadana waa hawl kale laakiin markay isugu ka xiran yihiin waxaan dooran doonaa hadda paperka aan akhrinayay an extended technology maadaama ciwaanka noocaana uu ahay asagoo sanadkii 2022 la qoray waxaan ka raadin doonaa waadkaygan ka raadin doonaa waa kana meesha ugu horeysa wuxuu yaalaa meeshaas maadaama uu halkan yaalo waxaan dhihi doonaa citation igu sameey citation-keygana meesha la dhigayo waa meeshaas waxaan dhihi doonaa citation igu sameey citation markii la igu sameeyo waxa ii soo baxay
in qoraalkaygii halkan la ii dhigay maxaan samayn karaa marka si lamida sida aan kan u bedelayo ABA style iyo muxuu ahaa u kala bedelayo IEEE markii aan joogo meeshaan waxaan adeegsan doonaa hadda midkan oo aan adeegsanayo waa ABA style maadaama American Psychological Association la adeegsanayo waxaan dhihi karaa waxa iiga dhigtaa IEEE marka la iiga dhigo style wuxuu u bedeli doonaa asagana numbers u bedeli doonaa sida aan muxuu ahaa halkan ka arkaynana waxa halkan noo yaala numberkii haddaan idhaahdo ABA style iigu bedelna waxa ii soo bixi doona in meeshaas number la iigu bedelo sidaa daraadeed marka citation iyo referencega markii Mendeley la sameynayo shardi waxa ah inaad username iyo password ku leedahay kadibna baybaradaadi ay library-ga kugu yaalaan baybarkii marka aad furto wixii markaas ka dambeeya waxa suurtagal ku noqonaya inaad baybarka citation ku sameyn karto markii software la joogo isagana software markii la joogo asagana si lamid ah username iyo password waa inaad ku leedahay kadibna computerkaaga waa inuu ku xiran yahay software marka aan joogo still waxaan sameyn karaa inaan asagana citation iyo reference ka sameeyo waxa hubisaa marka baybar walba xiran muxuu ahaa aad isticmaalayso inay leeyihiin date-ki muxuu ahaa title inuu leeyahay author-isna inuu leeyahay hadda aniga baybarkaana adeegsan doonaa qoraalaan rabaa inaan ka soo qaato qoraalkan oo kale yaa hadda i anfacay qoraalkan markaan soo qaatana waxaan leeyahay qoraalkan inaan xigtaan rabaa laakiin xageen joogaa markaan waxaan joogaa akhyaara khayr Allah idin siiya muxuu ahaa software-aan joogaa Mendeley waa ka tagi doonaa qaybtiisii software-aan tagi doona oo micnaheedu yahay inaan qoraalkan rabay xigasho inaan ka sameeyo iyo wax la mid ah marka asagana software maadaama aan joogo software wuxuu waadka kugu soo dari doonaa asagana tab cusub kugu soo dari doonaa oo waadka waxaan raadinayaa marka software-ha marka aan joogo baybarka aan xigtay magaciisa iyo muxuu ah xilliga la qoray iyo wax la mid ah prediction chronic liver disease oo ku dhex jira muxuu ah folder la yiraahdo liver disease prediction ku dhex jiraan rabaa inaan wax ka qoro oo muxuu ah citation ka sameeyo sidaa daraadeed marka halkan markaan tago wuxuu leeyahay asaga at citation leeyahay nasiib wanaag asaga markii horeba wuxuu ku weydiin doonaa nooca aad adeegsanayso oo citation style-ka IEEE miya mise ABA style waaye aniga waxaan dooranaa marka hore ABA style aan dooran doonaa ABA style markaan doorto wuxuu ii soo bandhigi doonaa muxuu ahaa baybarkii hadda aan qoraalkii soo qaato ii soo bandhigi doonaa halkan waxaa noo yaala hanaanka loo fiirinayo keep source muxuu ahaa keep source sorted sourceyada iyo aan ka soo xiganayo ii soorti garay kii ugu horeeyay wax kii u dambeeyay wax ka soo qaatay ii soo bandhig ama adiga waxa inta badan adeegsataa marka qaybtan la yiraahdo classic waxa ii soo baxaya software-haygi markaan dhex joogay library-gayga iyo muxuu ahay folderadii ii samaysnay yaa ii soo bandhigmi doona hadda marka waxaan dhex jooga liver disease waxaan ka sii dhex jooga baybarka ah muxuu ahay baybarkan la yiraahdo chronic liver patient using integrated marka waxaan dooran doonaa iiga raadi marka meeshaana waxaan ka raadin doonaa muxuu ahay baybarkay hadda aan raadinayo liver disease prediction anigoo adeegsanaya liver disease prediction ciwaanka dabcan inay isleeyihiin shardi ah wax ka soo qaadanayso waa midka koowaad muxuu ahay iyo kan labaad dabcan midka labaad aan adeegsan doonaa meeshaan markaan kan adeegsado maadaama aan doorto baybarkii aan soo qaadanayay waxaan leeyahay okay kadib waxaa la ii soo saari doonaa in muxuu ahaa qoraalkaas la ii soo xigto oo xigasho la iigu sameeyo xigashada markii la iigu sameeyo kadib halkaanaan joogaa waxaa ii soo baxay in muxuu ahaa waxaa isweydiinaya marka asaga sideen u bedelaa citation style-ka saan u bedeli doonaa citation style markii software aad joogtid document preference qayb liiraahu leeyahay qaybtaasaa ka bedelan doontaa maadaama markii hore lagu soo weydiiyey waxaan dhihi doonaa IEEE iga dhig asagana wuxuu nooga dhigi doonaa IEEE oo number 1 ah halka marka aan joognay muxuu ahaay Mendeley asagana sidoo kale muxuu ahaa oo noo ah ABA style halka marka aan joognay waadka caadiga asagana oo noo ah ABA style waxaa isweydiinaya marka aan software joogo sidaan reference-ga u soo saari doonaa reference-ga si aad u soo saartid meeshaas waxaa ku qoran taabka labaad muxuu ahaa taabka software marka joogto qaybteeda labaad waxaa ku qoran ad muxuu ahaay bibliography ku qoran kadibna waxaa la ii soo bandhigay bibliography iyo waxa la midka ah marka aan halkan joogo asagana si aan reference-ga u soo saaro software aan tagi doonaa muxuu ahaa Mendeley-gaan tagi doonaa Mendeley marka aan tago halkaas asaga waxa ii suurtagal ka dhigaysa inaan muxuu ahaay soo saarto cilbaaristeed iyo wax la xiriir insert marka marka aan joogo marka asaga awal reference-ga meeshaan ka qaadanay citation-ka meeshaan ka bedelay saddexdaas dhibcood aad tagi doontaa kadibna waxa dhigi doontaa insert waxa ii soo gelisaa muxuu ahaa wixii aan soo xigtay saddexdooda marka halkaasay ka soo wada xigteen dhammaantood markii citation-ka iyo reference-ga la joogo qaralaaysiyo session-ka waxaan ku soo gabagabeynayaa
sida sawirka aad ka aragtaan think deeply, write clearly, defend confidently, finally your thesis journey. ومعنى هذه si kalsooni la wax ugu difaacato waxaad u fakartaa si qoto dheer adiga oo ka fakaraya title-ka aad qaadanayso, sources-ka adeegsanayso, methods-ka aad marayso iyo wax la midka ah. Kadibna cilmi baarashada iyo baybaradii aad soo qaadatay si aad wax u qor oo la fahmi karo. Ugu dambeynna waxaad u guuleysan doontaa si kalsooni leh inaad wax u difaacato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنجنير جدي صح هذه ما سنتهاي إن كل وحفيلة سيارتنا سفي عنه وحوفة يدين أو سشنكا انتو سعودي مع براكتيكال كيسة إن وقتك ما داير ربنا حل الدنبال جوجا إن عربة إنا وحير هالمر إن تصو وحيرو كميدا قيبتان فورماتكا كلي فورماتكا ومدو ميسان هادو دين لغا فيرين دونو عافلا شاشة دين لوجيد فورماتكا waxyaabaha ugu horeeya wuxuu noqon doonaa kolley inta jabtaro linka rabo iyo maxaa la dhahaa waa lii sheegi doonaa laakiin jabtarada intaadan bilaabin ka hor waxaa jiro pages oo ka horeeyo sida title page oo kale waxaa la yidhaha preliminary pageska iyo warqad caddaynayso in shaqadan adiga aad qabatay oo hadhowda ID-yada iyo waxaa lagu qori doonaa magacyada ardayda abstractiga oo lii sharaxay wuxuu qabanayay iyo acknowledgementiga iyo table of contents figures iyo tables haddii uu leeyahay waxyaabahaas oo dhan intaa marka waxay imaan doonaan wax jabtarada hortood intaan jabtarada la gaarin inta jabtaroo lagaa rabo departmentiga haddii aad tahay multimedia haddii aad tahay computer application haddii aad tahay intaas oo dhan waxaa laga arabi doonaa marka intaanoo jabtar marka waxay noqon doonaan chapter 1 oo ah introduction iyo literature review methodology-ga iyo implementationka iyo resultska iyo sidoo kale discussion and conclusion waxay noqon doonaan marka shantaas chapter waxa laga arabi doono inaad soo diyaarisid hadduu ilaa idmo kadibna referenceski ayaa ku dari doontaa iyo appendixka intaas markii aad soo diyaarisid oon beberkaadii ayaa u gudbi doontaa sidoo kale marka buugga aad diyaarinaysid ugu yaraan formatka uuna ku qoran yahay waan la siin doonaa isagoo PDF ah waa inuu 15,000 ilaa 20,000 inuu dhexeeyo oo ka badan karaa laakiin waxaa muhiim ah inuusan 15,000 ka yaraanin oo 60 page iyo wixii ka badan waa inuu noqdaa waxyaabaha ugu muhiimsan marka ardada ay si fiican aysan xoog u saarin waxaa ka mid ah formatka inta ugu muhiimsan aan sheegi doonaa computer iyo word iyo waxyaabahaas soo qaadateen qof aqoon ma jiro waxyaabaha iska fiirin doonta waxaa ka mid ah marka line spacingka body-ga ama qoraalka chapteradaada oo dhan waxay noqon doonaan double spacing markaad dooranaysid single spacing waxaa la ogol yahay keliya teeballada iyo quotation iyo hadduu jiro iyo waxyaabahaas citationska oo kale single spacing oo isticmaali kartaa laakiin body-ga ama qoraalka jabtarada jabtar 1 2 3 4 5 kaaga spacingkiisa wuxuu noqon doonaa double hadhow marka ma laga aqbali doono body-ga haddii aad single space ama 1.5 wixii aad kasoo dhigtid waxaa qasaba marka inuu noqdo double oo aan iska jeegarayn doontaa sidoo kale waxyaabaha iska fiiriso doontid waxaa ka mid ah margins badanaa ardayda xoogga ma saaraan buugga marginskiisu waxay noqon doonaan warqadda A4-ta waxaa samayn doontaa qaybta kore 2 centimeter kasoo sikane qaybta midig iyo qaybta hoosena 2 centimeter keliya dhanka bidixda waxaa kasoo sikan doontaa 4 waa meesha buugga laga dhejin doono haddii markaadan 4 kasoo sikan formatkii waa ag martay oo hadhowdii waa lagula celin doonaa inaa marka si fiican isaga fiirisid sidoo kale hadhow marka meeshaan
marginiska top iyo bottom iyo right waa 2 cm haddii aad fiirisid leftigana waa 4 cm inta sidaan u dooran doontaa oo cabirkaas aad gelin doontaa waxyaaba iska fudud waa basiga sidoo kale tableska oo dhan iyo figureska waxaa qasaba inaad dhex geysid marginka aad soo sheegtay hadduu ka baxsan yahay waa si kale ku xalin doontaa paragraphka ugu dambeeya pagekaaga hadduu ka badan yahay 2 sentence oo waxaa geyn doontaa next page oo asoo half meesha ku joojin doontid waxyaabahaas ayagana waa iska firin doontaa formatka la xiriiro page numberinka page kasta number uu yeelan doonaa page numberinka waxaa dhigi doontaa qaybta hoose bottomka ama hoos dhanka midig hoosna waxaa kasoo sukan doontaa 1 cm wax calaamada iyo waxaa raacsiin doontin ma lahan sizekiisana waxaa ka dhigi doontaa 8 oo markaa isticmaalaysid farta aad inuu noqdo 8 buugga fartiisa asaga 12 ay noqon doontaa marka meelahaan oo kala dhigan doontaa meesha hoose fartiisana waxaa ka dhigan doontaa 8 shooterka waxaa kasoo sukan doontaa 1 cm qaybta hoose waa inuusan hoos ku dhigin sidoo kale haddii tables ay ku jiraan ama figures waxaa qasaba inay yeeshaan title haddii table oo meesha ku jiro titlekiisa waxaa dhigi doontaa qaybta kore centerka waxaan u bixin doontaa 3.1 3.2 ama 2.1 chapterka uu yahay chapter 3 hadduu yahay hadduu chapter 1 yahay 1 uu ka bilaaban doonaa kanna waa figureka numberkiisa sawirka koowaad sawirka labaad sawirka saddexaad saas ku socon doona haddii marka citation waxaas ay jiraan oo sawir islaameed ah meel kasoo qaadatay isagana waa hoos u gelin doontaa waa sheegi doontaa tusaale tablekan oo kale korkiisa waxaa ku qoran sample waaye 4.3 waa chapterka afaraad sawirkiisa saddexaad oo meesha waxaa ka cad inay laba sawir ay ka horeysay oo ah 4.1 iyo 4.2 oo isla chapterkana haddii chapter 5 uu yahay 5 uu ka bilaaban doonaa kadib sawirkan ama picturekan imagekan waxaa sheegi tablekan waxaa sheegi doontaa numberkiisa hadduu sawir uu yahay tableka waxaan titlekiisa coral dhigi doonaa haddii hoos aad dhigtid ama gees waxaa formatka waa khilaaftay laakiin sawir hadduu yahay ama figures waxaa dhigi doontaa qaybta hoose centerka sidoo kale wuxuu yeelan doonaa isagana chapter numberkii iyo figure numberka haddii aad fiirisa meesha figurekan 4.5 معناها 4 waa chapter 4 5 na waa figureka shanaad oo waxaa ka horeysa 4 figure oo isla chapterkan ku jirto 4.1 .2 .3 .4 iyo .5 referencingka markii aad sameynaysid waan lii sheegay haddii buugga aad u isticmaalaysid waa inuu ABSL noqdaa haddii paperka uu yahana waa IEEE spacingkiisa referenceyada spacingkooda wuxuu noqon doonaa reference kasta waa single space halkii reference dhexdiisa laakiin laba reference dhexdooda wuxuu noqon doonaa double space tusaale arki doonaa number muu samayn doontid referenceyada wax number ma yeelan doonaan sidoo kale alphabetical order waa inuu samaysan yihiin hadda haddii aad fiirisa midkaan oo kale sambalkan hadda referencinkan halkan reference waa single space referencegan iyo referencegan intuu dhexeysana waa double number ma lahan haddaad fiirisid sidoo kale waa alphabetical order uu sortigaraysan yahay qaabka la isticmaalana waa hanging style oo ah sawirka koowaad inuu inta ka bilowdo inta kale oo isla referencegan inay gudaha galaan hanging style waa dooratid appendiceska waxaa dhigi doontaa qaybta ugu dambeyso oo referenceska ka dambeyso waxay yeelan doonaan a b c appendix a appendix b appendix c haddii code iyo datset iyo waxyaabaha meesha soo gelinaya sidoo kale waxaa geyn doontaa wixii appendixisa qaybta dambe oo referencega ka dambeyso ayagana meeshaas ku sheegi doontaa laakiin waxaa siin doontaa appendix a haddana midka kale appendix b c letterskaasa siin doontaa laakiin appendix 1 iyo 2 ma dhihi doonto waxyaabaha iska dayagarayn doontid waxaa ka mid ah in aadan wixii aad soo koobiyeysataba aadan sidiisa meesha u keenin waa inaad paraphrasing kusoo samaysid waa lagaa jeegarayn doonaa sidoo kale waxyaabaha a ayaa kusoo generate garaysid ayagana inaad iska fiirisid oo waxaa ku qasban tahay wax kastoo aad soo qaadanaysid inaad kusoo samaysid paraphrasing si hadhowdi loo jeegareeyo in xogtan adiga aad soo samaysid presentationka oo kale
hadhow markii aad difaacin doontid presentation laga rabi doonaa formatka lagu soo diri doonaa waxaa ka koobnaan doonaa buuggaagii intii ugu muhiimsaneed slide aad samaysan doontaa introduction objectiveska iyo jabtaradii iyo dhan ugu dambeyn waxaa laga rabi doonaa systemkaagii dheemihiisa inaad tijaabisid oo meesha aad ku tustid isagoo featureskiisa oo dhan shaqeynaya hadhow markaad difaacinaysa marka haddii system aad la yimaadid oo featureskiisa shaqeynaynin markaas qofkaas ma gudbi doono sidoo kale qofka haddii prestationka iyo systemka uu wato haddii uusan fahamsanayn qofkaas asagana hadhowdii ma gudbi doono oo ribana la noqon doono waxaa qasaba systemkaaga inuu shaqeynayo number 1 sidoo kalena aad fahamsan tahay haddii aadan fahamsanayn groupka qofkii aan fahamsanayn qofkaas ama labadii qof ama saddexdii qof kasta waxaa laga rabaa inuu fahamsan yahay haddii marka hal ka mida bis uu fahamsan yahay halkaasa gudbi doonto haddii laba fahamsan tahay labadaasa gudbi doonto oo systemkooda inuu shaqeynayo laakiin haddii uu systemku shaqeynaynin afarta waa isla soo laaban doonaan oo systemkooda inay soo saxaan ay ku qasbanaan doonaan slideskaaga marka waa soo koobi doontaa sawirro iyo wix diagrams ay haysatid oo kusoo darsan doontaa 10 minutes u badnaan haysan doontaa inaad kusoo practice garaysid oo hadhow 10 minuteskaas lagugu saleyn doonaa su-aalaha lagu weydiiyo waa inaad si fiican uga jawaabtid qofaa loo weydiin doonaa qaab professionalna qofkii inuu usoo labisto oo hadhowdina panelkii su-aalahoodii iyo waxoodiina uu la socdo wixii comments la siiyana oo qofka qorto panelka hadhow comments soo jeedin doonaan commentsku ma ahan in adiga lagu dhaleeceynayo laakiin noda ka qoran doontaa wixii soo xal lagu dhaho ama soo bedel lagu dhaho waa inaad nod inta qaadatid aad dib usoo xalis inta ugu badan marka ardayda waxaa jirto groups la sameeyey supervisors loo sameeyey supervisorska ardayda qaar weli maysa la kulmin oo soo dhigna maalin dhaweed supervisorska hala la kulmo xeewaanada ha lagala soo hadlo asaga lala soo niqaash gareeyo kadibna waxaas la ogtihiin la imaado groupska qaar waxaa jiro ilaa hadda aan supervisorskooda la kulmin ayagana waan loo soo report gareyn doonaa kulliyadda xafiiska researchkana wuu la xisaabtami doonaa sidoo kale waxaa jiro meeting supervisorkii ardayda ay kulmayaan haddii marka supervisorka meeting uu idiin balamiyo waxaa waajiba afartaas qof inay imaado groupkii inuu imaado xilligii la balamiyey waa inay imaadaan haddii uu imaan waayo qofkaas attendancegaas markisaa saaran 30 buunda camala saaran qofkaas markiskaas way ka maqnaan doonaan si fiican u baahan qof kasta waxaa qasaba meeting haddii la sameynayo inuu imaado hadduu imaan waayo hadhowdii 30kaas buundo ama supervisorka wuxuu dhihi doonaa qofkan kama qayb qaadan karin shaqooyinka ama waxyaabihii ma soo qaban jirin inuu marka difaacdo looma ogolaan doono qofkaas shaqada la qabanayo groupka waxaa la rabaa shaqada inuu asaga soo qabto waa inuusan qof keliya lagu deynin ama laba qof sidoo kale waa inaadan qof kaloo external ah u raadsan ama aadan lacag ku bixin si lagugu sameeyo in adiga wixii aad leedahay oo aad meesha la imaadid hadhowdin aad fahamsan tahay sidoo kale formatkina si fiican lasaga fiiriyo groupiska meesha ugu badan oo ku wareeraan waa formatka xoogna ma saaraan waa inaad formatka iska saxdid deadlineiska laydin qabanayana inaad si strict aad u qaadataan oo wax kaftana maahan deadlineka lagu siiyo waa inaad ku xisaabtantid marka difaacshada la gaaro kolley qof kasta waxay noqon doontaa iyo su-aalaha la weydiiyo iyo siduu uga jawaabo iyo panelka siduu u qiimeeyo adiga waxaa ku qasbantaa marka inaad wax kasta oo meeshaas ka imaan karo aad soo diyaarsatid wixii soo sax lagu dhaho markaad difaacad kadib waxaa ka dhalanaysa inaad wixii la laabatid oo soo saxdid formatkii iyo xog qaldan haddii meesha ku jirta ama hadday wax ka maqnaayeen ama systemkii haddii fiijaro ka dhiman yihiin haddii kusoo dar lagu dhaho dib aa usoo dari doontaa intaasoo dhan markaad dhamaysid waxaa lagaaga baahan doonaa inaad hadda sii ogaatid research paper aad diyaarin doontid oo lagaa rabi doono isna inaad soo gudbisid hadhow marka aad dhamaysid waxaa soo gudbin doontaa research paperkii iyo buuggaagii iyo wixii code iyo la xiriiray systemkaaga intaas marka qof aan soo gudbin hadhow looma ogolaan doono inuu dalbado shahaadadiisa markuu qalinjibiyey kadib waxyaabaha ugu badan marka aad iska fiirinaysid waxaa waaye culeyska adigu ku saaran yahay inaad waqtigaadii kala manage garaysatid xilli dambaa la joogaa ma sii badinayay formatkana iyo maxaa la dhahaa wax kasta oo ku saabsan
in qof kasta waa loo soo diri doonaa waxaana la siin doonaa department kasta format ayaga oo gooni ah ay isticmaali doonaan oo ku xusan jabtaradoodii iyo sambal ahaan waxay isticmaali doonaan group kasta maxaa la yiraahdaa department kastana waa loo diyaariyey waa loo soo diri doonaa haddii AI aad diyaarinaysid haddii machine learning uu yahay haddii IoT uu yahay haddii uu yahay networking and security hadduu yahay multimedia all of them departmentigaas waa lala soo wadaagi doonaa qof kastana waxaan ka filaynaa in uu isku xilqaamo si uu uga qayb qaadan lahaa shaqadaas oo hadhowdina meel fiican uu uga soo bixi lahaa mana sii badinayay waqti dambaa la joogaa waa soo gabagabeyneynaa haddii wax su-aalaha aysan jirin waxaan kusoo dhaweynayaa injineer qalaf si uu noogu soo xiro dhinka injineer waa mahadsan tahay ustaad cabdifataax geedina isagana waa mahadsan yahay waxaan rajeynayaa ardada inay wax badan ay ka faa'iideen oo maaragtay ay ka barteen dhammaan marka waxaa u furan ciddii wax su-aalo kala qabaan in maaragtay ustaadka xafiiska iyo maaragtay meelaha lagaala u yimaadaan maxamed ay la soo xiriiraan shaqo wacan waxaan idin rajeynayaa inuu allah idin fududeeyo ustaad geedi shuuriye waa beri aadaa u mahadsantihiin ardada dhammaan idinkana waa mahadsantihiin waa soo xiran karnaa خيرت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته